أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمد الصومالية ميل كستوات كسوغن أدونك وغسوغن تيهين كلب وناكسن سباح وناكسن هبين وناكسن وحان هل كان كأيق دونا دور أرموت وان دونين إنا اسكور استاقنو وحا محايا لي وحان ديار قلنا هاي أف إيا أدن إنا أن معنا وقد دلال لنو إنا ديب السوع عشان نقرن مديني سك كستبها نغطي tabar meel gaarna la gaadhab idii aan ku dagaalano afka ku dagaalano adinka ku dagaalano oo aan dhamaantayo runtii aan u istaagno marka insha Allah ta'ala hadaan galay waxa ugu dhacay network network ay ugu dhacay macnaheedu waxa ugu yiraahdo networkiga marka saasan iga go'ay haduu iga go'ayna insha Allah hadan ku soo noqday wali waxaan u taagnaa inaan ka hadlo insha Allah ta'ala qodobada kor ku yaala oo aan taataaban doono kulli wax lama wada dhameystiri karo laakiin aan macnaa wax ka eegi doono insha Allah ta'ala marka waxaan isku dayeynaa inaan xoogaa yar waqtiga aan siino dadka in wax ka soo galaan oo aan macnaa waqti yar siino intaan hore ka bilaabin insha Allah ta'ala oo aan wax iska weydiino de waa ilaa wax ku qoseeyo aad meel kasto aan joogno waxa ogaanaysaan inaad macnaha nahay inkastoo qodob aan rabay aanan weli halkan ku qorin ciwaankiisa oo aan hadda dib u xasuustay oo ahaa waan rabaa inaan kasiga bilaabo asaga laftigiisa oo ahaa maaragtay dadka Soomaaliya oo lagu leenayo Itoobiya Soomaaliya deegaanka Itoobiya oo ay oromadii aan arkay oromadii maca ciidamo ee qaba dareeskii dowladnimada dareeskoodii militariga qaba iyo shacabkii oo urahoodii wata iyo ciidankii oo qoryahoodii wata iyo oo macnaha si wada jira runtii waa taagaya ummadii Soomaaliyeed ee la deganayd meesha marka runtii aabi waxaan leenahay inuu arintan macnaha ay sansuurta galma ama daawo yahay wadan dhisan oo nabadgelyo haysta oo ciidankiisu dhisan yahay oo aan macnaha burbursareyn awood wuxuu leeyahay inuu ciidamo dhex dhigo arintan sida ugu dhaqsaha badan uu u joojiyay ahayd marka waxaad moodaa in maarta dadku ay meel ka goos haystaan oromo inay meel ka goos haysatay u muuqataa taana marka ka yeeli mayno inuu noono maxay tahay nin peaceful naga adduunka ka dhigo oo maaratay dadaalahay inuu ka dhigo oo rabo colaadda Afrika inuu soo afjaro oo prosperity iyo maarata meel fiican uu Afrika macnaheeda East Africa uu horseedo iyo Afrika oo dhanba inuu sidaa iska dhigo picture noocaas ah haddana gurigiisa dhexdiisi ummadu ku noolay ay noocaas qolo loo gumaadayo qolana u gumaareyso oo uusan maaratay ficil uusan ka geysan ayaan la soo dhawow soo dhawow inaad arso dhaw marka inuu saay fax ficil ka geysan oo maaragtay hal joojiyo dagaalka ku simo asagoo awood u leh inuu ciidan dhex keeno isla markii amro ciidamada intaas oo maaragtay guuta dhan oo amri karo ama maxay tahay qayb amri karo oo oran kara sida ugu dhaqsaha badan la kala dhex istaago qof qof laaban karaana ma jiro wixii dhacayna hal soo kala xaliyo wixii dhinta la soo liis gareeyo maxay tahay wixii barakacay la soo celiyo asagoo intaas oo dhan heli kara in maaragtay arinta ku simo arinta inuu ku simo maaratay hala maxay tahay hala joojiyo dagaalka oo af uun ah dood joogadna soo dhawo saaxib inuu ku sugo hal af oo macnaha af ku sugo macnaha hadal af ku siman asagoo ficilkeedii awoodeedaba heli kara aabi axmed kama yeelin kamaana yeelin aabi waana runtii waxaan maqlayaa wuxuu imanayaa Minnesota ummadda Soomaaliyeed Soomaalinimadu iyo damiirku ku jirana oo macnaha reer Minnesota na waxaan ka codsanaynaa inay maaratay conference ay wajahaan encounter macnaha conference ay ku sameeyaan oo ay maaran la xisaabtamaan oo ay macnaha ku mudaharaadaan ama ay macnaha u diyaar garoobaan inay la xisaabtamaan oo aysan noqon wax macnaha laga aamusay oo la ogeyn oo macnaha waxaan jirin laga soo qaadin dhiga Soomaalida Itoobiya lagu baabinayo oo hormada ku baabinayso anagu de anagu waa isbaabina laakiin haddii anagu isbaabina waa bas ognahay qoladan kale oo hadda maaragtay iyagu laftigooda dad dowlad oo dar isu hadda nabad gelinay iska dhigay inay iyaga noogu daraan taayadii anagu isku haynay diyaar uma nin macnaheedu ma aha inaan isbaabino qol walba marka hanna baabiisa macnaheedu ma aha waa inaan taana macnaha meel uga soo wada jeensanaa oo aan macnaha dareen siinaa meesha aan ka taaganahay taa marka waa arintii aabi wixii marka hore oo aan hadda meesha u soo galo intaa ka horeysay oo ciwaanada ku qoraa waxay ahayd fariin aan u dirayo safiirka u fadhiya Soomaaliya Belgium ee daana runtii
eedaha iga soo gaaray ma aha midii koowaad oo aan maqlay eeda iga soo gaaray midii koowaad ma aha xilliga xataa uu imaanay ra'iisul wasaaraha xasan cali khayr eedaas oo kale aan naga soo gaartay wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo soomaaliyeed oo midnimada soomaaliya iyo maarta wanaagga iyo horumarka iyo dowladnimada u taagan oo uga safray gobollo kale in macnaha lagu bahdilay oo aan la tusi waayay oo kuwa mucaarad ahaay oo awalba cay iyo meelaha idib daral iyo aflagaada la taagnaana gudaha la geeyo moodo in lagu laaluushahayay iyo inaan waxaan kala garan waayay in kuwa mucaaradka la laaluushahayo iyo waxaan kala garan waayay in qolcado meesha u shaqeyso brotokoolka iyo maarata safiirka iyo meeshaan hawshaan dad kale in ay iyagu laftigooda mucaarad yihiin labadaasa ii kala bixila laakiin waxaan jeclaan lahaa waa inay soo kala cadaato insha allahu tacaala way iska soo kala cadaan taa marka in maarata gentleman iyo booder iyo markii hore maxayta markii ra'iisul wasaaraha tagay lagu xumeeyey oo lagu yaro dhibaateeyey haddeero gentleman lagu dhibaateeyey ma u qalmo dhalinyarada noocaas uma qalmaan dhalinyaro madaxa in la saaro oo dadkoodii madaxdooda inay la kulmaan xilliga ilaahay macnaha wadamadaas ay joogaan ay yimaadaan inay la kulmaan xaq bay u leeyihiin in lagu dhibaateeyana xaq uma lahan mana aha in lagu carqaladeeyo in maarata layska hor istaagana ma ahan wax walba waqti bay waqtiga aragtidu bilaabata waa in la tusi karaa waqti aan la aragti bilaaban way dhici kartaa haddii madaxweynaha kale waxaa laga yaabaa inuu muddaba qof la arkin maamul goboleedyada iyo wasiirada iyo xukuumadda laakiin waxaa laga yaabaa inay arki karaan oo meesha hadda daahir calaso uu isku sawirahayo maxayta bayle maxay ahayto maxayta uu u geli waaye oo loo diiday inuu u galana gentleman anuu ma garanayo macnaha macnaha ma waxaad leedihin qof walba mucaarad ha noqdo markaasaa la tusayaa madaxda macnaheedu ma taasay noqonaysaa saa miyaa u ekaanaysaa kolay waxaan umalaynayaa gentleman iyo inta wanaagga ka shaqaysaaba intaa dad ka caqli badan weeyihiin dad la siri kara ma dad la mareen habaabin karana ma ahan dad dowladooda iyo macnaha qarinimada soomaaliya lagu diri karana ma ahan dad looga xanaajin kara noocaasna ma ahan sababtoo waxa marka horeba loo taagan yahay oo macnaha habeen iyo maalin loo hadlayaa oo loo wacyigelinayaa ummaddu waxayba tahay ujeedka ka dambeeyaaba waxay tahay in soomaaliya cageeda isku taagta qarinimadeeda dib loo soo cesho wax kasta oo mucaarad ku ah lugoynayana dhan looga soo wada joosto dulqaadna la muujiyo maadaama waxa dowladda u shaqeeyeen mucaaradkii ay ka buuxaan xildhibaanadii ku jiraan al-shabaabkii ku jiro maxayta danleydii ka buuxdo kuwa carabaha u adeegaya lugooyada ka shaqeynaya ay ka buuxaan madaxdii dalkay ka buuxaan maamulkiibay ka buuxaan brotokoolkiibay ka buuxaan safiiradiibay ka buuxaan maraqa meel lakama mara taa marka dadka marka waa inaan fahamnaa marka macnaha wiilka wadaniga ama gabadha wadaniyada oo maaragtay dowlad jacaylku ka batay oo doonaysa madaxdeeda inay la kulanto laga hor istaago waa ujeed laga leeyahay in laysqabadsiiyo laysku diro madaxa laysugu dhufto wax kale maaha oo laysnacsiyo oo la yidhaahdo war waxay wateen baaba wax xunba war waxaan dowladba ma intaasaa laga doonaya ujeed kale maaha madaxda gudaha joogtaa ma oga madaxweynuhu ma oga xukuumaddu ma oga ra'iisul wasiir bayle ma oga iyagoon ogeyn baa waxaa la samaynaya waa ujeed la rabo in madaxa laysugu dhufto oo macnaha wada xunoo laga shaqeynayo wey marka taana waxaan umalaynaya inaan ka caqli badannahay inuu gentleman intaa ka culus yahay gentleman dal dhan buu maxayt qabiilkiisoo dhan buu ka soo go-ay wax walba ku dayay qofka qof mowquf la wey mowqufkiisana cid ka rogi karta tabliiq kasta waa loo soo diray dacwo kasta waa laga gudbiyey nin waxa weeye mowquf leh mowqufkiisana isagaa macnaha ninnimadiisa iyo ilaahay siiyo taalanta ilaahay siiyo wey maaha wax qof ka qaadi karo dad wuxuu iyo kooxna ugu shaqeeyana ma aha marka sidaa darteed isagana waan ka raalli gelinayaa halgamaa gentleman suldaanka ururka dhalinyarada ummadda soomaaliyeed waan ka raalli gelinaya wixii meelahaas uu ka towday oo dhan ama horay ama gadaalba waan ka raalli gelinayaa dulqaad inuu muujiyaana faraya meel kasta uu joogaba saacad iyo leeb maaha soo ku joogaba wuxuu adeegaya dan soomaaliyeed inay tahay inuusan marwa iloobin danleyna inay cid walba ka buuxda dowladdana ku jirto ogaado dowladda iyo dadka wanaagsan in laysku dirona la doonayo si carqaladda iyo maaratay danleyda iyo mucaaradka iyo dhibaatada loo badiyo oo lugta loo qabto qarinimada soomaaliyeed iyo maxayta geedi socodka dowladda soomaaliya nabad iyo nolol marka taana waan uga digayaa qof kasta oo muwaadina haddii si xun loola dhaqdo in macnaha uusan macnaha u qaadan ee u qaato danleydii oo albaabka taagan umu khaaliday soo dhowo xabiibati danleydii albaabka taagan waa in loo qaataa arintaas marka danleyda albaabka maxaa taagay markaa niraan waa laisweydiin karaa oo dowladdu maxay danleyda albaabka u istaajisay dowladda danleyda iyo kulli horta iyadaa dowladdu ah waa marka koowaad mucaarad iyo maxaafad iyadaa dowladdu ah waa marka labaad maxayta laakiin inay macnaha ogaato cidda carqaladda dowladda maxayta geeddi socodka dowladda ku ah waxay overtime bay iska imaanaysaa waa iska imaanaysaa
is going to go slowly way imaanaysa marba qof baa la ogaanayo la siibaya marba qof baa la ogaanayo la siibaya marka waa inaan waa la dhutinaya lama ordi karo intaana inaan anagu fahamno way inta wanaaga ka shaqeysa dawladnimada iyo qaranimadan u taagan waa ana anaga laftigaygu inta fahamna ma aha inaan markii midna cisho aan dawladdu xanaaq u qaadno ma ahan sababtoo waxa laga yaabo kan mucaaridka protocol ka shaqeynayo inuu mucaaridka danleeda u shaqeynayo dawlad haweenu ama raisul wasaaru ama wasiirku u shaqeynayo sabab ogeyn oo laba aflan yahay oo umadeena dhan uga direey dhinaca uu nin la shaqeynayo maaraad muhaafad iska dhigayo waa taatika farabadan baa isku dhex socoto oo maaraad mushakal ah marka taas oo dhan way iska soo kala cadaan doonta waqtigeeda u baahan tahay iyo sabirkeeda marka insha Allah taala waxaan rajaynaynaa inaan taas oo dhan aan ka digtoonaano arrimahaas oo dhan inaan ka digtoonaano oo aan insha Allah taala iska kaashano amilay gacalkay soo dhawo waa amin cali guray marka waa way dalaydi ba maartay iyo wixii maartay dhibaatada wada waana mar walba anaguna is xasuusinaa oo aan uga aaminsan oo waa sheegteen aanan ku hakan mar walba sheegayna waan ku celcelinaynaa waan ku adimaynaa inta aan macnaha xaq u ka imanayo ee dawladda iyaduna maartay cageeda isku taagayso waan ku adimaynaa taas marka taa fartiintaas waa safiirka Belgium bay ku socotaa iyo ragga la maamulaya ee soo dhaweynta martida madaxda Soomaaliyeed iyo dadka shacabka oo doonaya madaxdooda inay arkaan oo maaragtay ay la kulmaan iyo sida loo kala xigsanahayo oo dhaqan xumada ah oo qolada mucaaradka maxayto iyo baraha bulshada dadka rabshada ka wada iyo cayda in la gooyo dawladdiidkaana maarta madaxda loogu geynahayo dadka muxaafidka oo dawlad jacaylka iyo madax jacaylku ka batan albaabada lagu celinahayo ama sida xun loola dhaqmahayo taasna waa cambaareyn baan dusha uga tuurayna waa cambaareynana safiirkaas iyo dadka la hoggaaminayo arintaa la wadaba oo maamulka la wada waan hoggaamin waa cambaareynana gentlemanna taa uma qalmo waana ka xaalmarinayna taa waa midda qodobka koowaad oo meesha ku soo qaaday qodobka labaad wuxuu noqon doonaa horta Soomaaliya maanta Soomaaliya horta maanta mucaarad ma u baahan tahay ma sa qaadi kartaa runta markaan ka hadalno marka dadka mucaaradka isku tilmaama oo maaragtay huwan danta u shaqeynaya maxay tahay shisheeyaha oo u shaqeynaya Al-Shabaabka oo ganacsata leh oo maxay tahay prime minister leh oo maxay xukuumadda ku jira oo maxay tahay golaha shacabka ku jira oo meel walba ku jira oo aqalka sare farfadhiya aqalka sare ka buuxa marka dadka noocaas oo isbaara group bay u baahan runtada amil waa isbaara group iyo hal baqliso marka qoladaas maxay tahay maanta inaan ku tilmaano maxay tahay nimanka la yiraahdo inaan ku tilmaano mucaarad ma aha inaan ku tilmaano mucaarad mucaarad lama yahay waa qarandumis waa danley waa mafiyo maxay yeelay qofka sideeda mucaaradku nidaam buu u shaqeeyaa dunyaduna waa la wada og yahay dadka aqoonta leh ama dibadaha jooga mucaaradku habka u shaqeeya waa yaqaanaan nidaam wuxuu waddankiisa ka ilaalinaya wuxuu soo kordhinayana waa yaqaanaan mucaarad waddanka inuusan dhaqaaqin oo dumiya raba dee mucaarad lama yiraahdo dumiya la yiraahdo waa qarandumis waa dowladdiid marka dowladdiidka iyo qarandumiska iyo Al-Shabaabka adduunka isku dhafan iyo ganacsatada maafiyada ku maxaytu ku xoolaysatay xaq darada iyo xoolaha dhacay iyo dhiigga dadka waxaasoo ishuwan ma maqlaysaa inay isku tilmaamaan mucaarad maxay dawladda ku lug qabtaan oo ay ku lugooyaan shacabka dawladnimadan ku maxay ku qabtaan shacabka Soomaaliyeed oo dhiggooda ku daadsan oo ku lugooyaan noo lagama yeelay waanan fahamnaa ku lugayo waxaan codsan lahaa oo waliba aan soo jeedin lahaa anigu wax la yiraahdo mucaarad inaan xilliyadan jirin in time loo qabto baarlamaanku ka fariisto oo la yiraahdo from that to maanta ilaa iyo timeka laga gaarayo oo qofkii wan iyo cod laga gaarayo oo dastuurku dhammaystirmayo oo hay-adaha dawliga ah oo dhan ay caga dhiganayaan oo dawladnimada kaamilmayso inta dawladdu kaamil ka noqonayso oo amniga la sugayo inaan gool ah maayn ku invite gareya waa ku invite gareynaya waa kugu daraya insha Allah in macnaha soo dhawow in macnaha la joojiyo wax la yiraahdo mucaarad ee ay noqoto muxaafid iyo toosin qaybta toosinta iyo muxaafadka inaan labada qaybood noqdaan la dawladda bini aadan way waa khaldami kartaa laakiin in loo sameeyo qayb toosin la yiraahdo qaybtaas toosinta waxay toosinayaan wixii dawladdu qalado ma ahayna wax burburinayaan ma ahayna wax baabi'inayaan waxay leeyihiin waxaan waa qaldan yihiin sidaan ha lagu toosiyo maxay bulshada rayidka qayb ka ah maxay culimada qayb ka tahay aqoonyahanku qayb ka yahay in gruub noocaasa dhalinyarada qayb ka tahay in la dhiso group saasa oo liyada groupka toosinta iyo maarka taa kulaynta qaybtaas toosinta inta kulayn baan u baahanahay uma baahnin mucaarad iyo dumin muuma baahnin
توسيد تاكلين بانو باهنا مركا إن لبسو معايتو جروب توسيد يتاكلين تليرادو أركاس توسيد يتاكلين تليرادو أوكا كوبان لماان قيبها كالدوان بلشدة أقوانيهان كعلمدة الشعب كمحيط الرئيط كا لأن يرادة انتا سولو يهوين ككل أيوكا كوبان إن معناها جروب كاس لسميه قال لي وانكو انفايد قرأيه ومخالد المحاو سوى قلوه مركا دود شو دارتون اكسوا قبان اياه فيفا خير يفرماتش معارض محان اللوما بانا مركا خير يفرماتش كليا مهانا فيفا لمان امد الصوماليات او وناقة تشعل او قرن نمضة تشعل او هرم مركا تشعل او دولون نمضة تشعل او صومالي الى يدبع اقاها دا اقصو استاكتا انتا كشقيا نيسا مد ويار ايا مد وينبا لمان تود الهي فيفا كدقا هلو أنت ما رأيت اللجوين إسا، أو سوماليا ماشة دول مجا، يلجوية يدي جودة دادن أي كل العريس دون إسا، أو الشباب كقول لغة قبنا إسا، أو عما عربها يحاسد كي قال له لغة قبنا يمع عربها، إلهي حسوا هنوني وحوا هنون لب معي، وحوا الله هنون لب معني إلهي ومدها كقبط، إلهي النجا قبط سفده هنون قبط، سكان وين؟ مركا تعالوا وعنا مركا أنا وحن سويت يدل لها وأنا تعلان له ومد سوماليا إن ما راح أرنتاس أنك وضد دودنه. حلقان سوماليا معارض مقاعد كرتاح ما حسين معارض كسوماليا يسي وان نوعي وان معارض نوعي مركا إسبار جروب إن معارض لغوت المامو أنو وان كسوهر تيدا ما نقبا إن المعارض يهين محايا لي معارض دوية دان كرنو الله معارض كودو داد كودو يدال كودو وحقبتان وان الإسان ويحي ماركا دليل ومبي سوو تيديان ويحي لغوب الدليل هايو وناغانا ويكهاللان وما يكو حبونتهي لكن ما أركيسين قرحي يهب لا يم أركيسين يوا فشل من وحنا هين كوان واللجوء وياي فشل آخر يقدم بإلهي من كبري ماركة دولة دين الله قوليه وحن قواد دال آد يا آد يا آد أبضن إلى كنت دالين أد بدل معناه سنة كأي شوغان معناه تقول هو وادقنا ماركة الله إيوه هند محمد حسن إن رسوله وادقنا thank you ماركة الله إيوه مدة قامنا يشوغان حكومة دان وهو قامر يرئيس الوزراء مدحوين محمد عبد الله فرماج يرئيس الوزراء خير يحكم الدولة دولة ده النبض ينول إلى هاي بالله بقى ربي بآخر دتكم بنادك وحبل لقوا الدين دورة إسبيد آدي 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 ولا رئيس كسعتا وحقبت كذا وحن تلقى كترين كرنا معهن قرح لما ما هي أنت سوى مالش ولا بس شعبكو أي هو ساسين يان أو أي لالوش خاضنا يان أو أي معنى على شو شقيستك بمحاية عيدنك أو أي مارتا أي سندعت كأهين دولة نمذا أو أي دبدل فوديهين أو أي سنجرجر بحال الشباب كجرجر لا تشوقي ماشى القصة ملاقى ميت كأو سنشيعين قرحو مدة واسعون يا رندا دارفتان دولة دون دليل كمال دليل كماله عبد الدكتور وينادر دولة دون دليل كماله دولة دون وايد داشي أمني جواد دالي رسول وسير أسلو وسير كأمني جا إلهي خير إلهي بركة وحير ودونك هلا فر هلا فر إن قل قرحة الباب هذا لو فر الحرب وأنا واحد عادي بل الباب كان لف إلهي قدرتي ودنا مركل فر قل حواب العبرية مركل واحد قيلين يجي ودونك والحرية عرض بالعبرية يكون هيجي وابا إلا الشباب مركل هذا واحد فهمني الباب هذا هلا حد الباب يقول هلا حرم ما هني لا سومالي أي سكوت شعبك كان نقضه أو أيقوا أي سوا شيء قال أو أيقوا أي قعنتوا دنا بتقليه أي كوكان صدام الباب يا جدا ما لغفر جدا ما يعني لغفر والله بالله شد ما يلقى فوري سببته إنه انتهى يينو لقيا إنه لقيا كفي عن هذا ما أنت مديرك اللقيا حمر وينه وأكو لقو بكو ما أنكره هذا قف قاعد ما تقبه وقاعد ذي أنكره سواء يوم بابور شين بلقى ذي غيره أنت لقو له سعودي مركا معنى هذا وحوي بسكي الدد وينه أو شقينا أو إن لبارة وحنا هين الصعون كراب إلا تيو تيو ودوين كورن إلا حرو ودوين كورن ما هني أو قانت لقو ده إلا قانت لقو ده أنا أن لقى تيو أو أن طلابه إلا أيوة يقول ولا بس سكوت دعم هذا سكوت كأن شعب كي رادم واقع على شبابك والله أنا دب كان كومر إنه أرجع كوك ما يصير كشرته ترى دابا وضد اللي يجحري تدار دابا قرحة وقول له جايا إلا شعب كنوع أو بسلاطان وضد واحد رات ما نقول قد يعني الفرن قول قد أنت مالو ولا ما حد الشعب سوى مال نقد من الله هين حد بتوه ده حلو جايا دب كمرم بالغ بهي لكن ده نفقه ده كوسه نقول ما يسوا ويل كعد إنت ركوسه نقول ما يسوا جور كعد بتكوسه نقول ما يسوا هيا أدوية كوسه نقول ما يسوا سيدادراد وأنبورنا يا محيط وسير سلو خير الله سي ودوينك أنت حرا ولي بنا ولي قط حرا نادي لا يجوا أي صفة عن وضع الشقيان أو شعبك أي بسلاطان إلا أي بسلاطان شعبك سومالي يا ود الله فر
sababtoo ah shacabku haday bisil yihiin oo ay si daacad ah runtii ay maarta uga u garab taagan yihiin macalada ciidanka xasilinta oo la shaqeynayaan guri guri bay way ogiin waa la soo ogyaal shabaab xagee ka yimaada Soomaali weey dadka Soomaaliyeed oo guriga ku nool weey walaalkiisa habeentiisa ee dadisa waa la soo ogyaal waxba yaa la isqarin marka marka shabaab marka aad qariso adna waa lugayn taas horta saas hadaan ugu aanu soo jeedin la waan wax fiican shacabko ilaa aad bislaatoon al shabaabka aad soo qabataan iyo kuwa nabadiidka iyo waxa balada maleegahay iyo mucaaradka tuugada oo waxan ka shaqeynayo mar al shabaab ku marmarsoon iyo cid walba ha ahaadeen ganacsata haddii yiin haddii cid walba yiin ilaa aad idinku gacantina ku soo sheegtaan oo tiraada war waakan oo waatan oo waakan aad tiraadaan saas wadadu xirnaanaysa idinku waad lugaynaysaan marka waa taa waa marka marka maxay tahay wadooyinka xiran iyo laga cabaadayo iyo shabaabka isku milan oo isdaba taagan markii wadada la furo qarax baa daba taagan taana marka wadooyinka waa in la xiraa martooda xiraankooda lagu celiya waana in maartay ay arintu saa ilaa shacabku gacan buuxda amniga ka maxay tahay ay siinayaan oo ay maartay iyaguna garowsanayaan dibka iyaguna dibka taabanayo waxa weeye wadooyinka waa in la xiraayo nabadgelyadooda la sugaa oo laga fakaraa si kasta oo nabadooda lagu sii karo waana xaq weydo waajib dawladda saaran weeye waajibka saaran si kasta ay ku gudan karto ayay dawladdu ku gudanaysaa taa ogaada horta wadnu waxa waajibkaagu ku gudanaysaa lama oran karo dawladdu waajibkeeda wada kasta ay ku gudan karto bay ku gudanaysaa inkay macnaha inta la qarxin lahaa inay lugeeyaan oo baahdaan oo maartay lugeeyaan kureelka ku lugeeyaan baa u dhaanta sababtoo maalin walba dhibkan laguma jirin maalin baa laga bixi doonaa laakiin qofka kaa dhintaa kuu soo laaban maayo marka al-shabaab iyo maxay ta dalay ama carab ha u shaqeeyeen ama maaratay maxay ganacsataa walba tuugaha walba maaratay balaayo wax ku soo degsanaysa ahaato iyo corruption adigu dad badan baa isku qoofalan oo dowladda ka soo jeeda oo maaratay runtii marka gentleman waa ka hadalay waana ambaaraynana wax kastoo gentleman iyo dhalinyarada la midka iyo qof kastoo muwaadin oo wanaagga u taagan wixii carqaladeeya oo dhibaateeya oo ayagii madaxdooda kala dhex gala waa cambaaraynaynaa dushaan cambaar uga tuureynaa taana waa 10 jeeran ka hadlalay waana dhahayna waana boorinaynaa taa waa midaas midda kalena maaragtay waxaan garan waayey Jubbaland ma dowlad gooniyaha mise walaalayaal waa dowlad federaalka ka tirsanta waa gobol federaalka ka tirsan waxyaabaha aan la yaabay baa la mid ah waxaan la yaabay Jubbaland oo macnaha jana loo soo magacaabay ciidamada dowladda federaalka ilaa ciidamada dowladda federaalka ay xukunto kama masuul ahba jana dhan oo loo soo magacaabay in ay reborka laga ciso wadankiisi iyo shaqadiisi wallahi waa waxaan la yaabanahay taankii rooda Hinda habar yar macaan Randa Diamond waa mahadsanta adigana iyo hibaaqow dhamaantii waa baahsantii soo dhawaada Yusufow soo dhawaada marka waxaan la yaabay dowladda militariga ciidanka maxaa waxa inaaba xukumada ciidanka qaranka militariga maxay tahay umada ciidanka qaramada qaranka Soomaaliya yoonis soo dhawow ee damacaadigan inaad yar soo dhawow waxa way la yaabanahay nin ciidan loo soo magacaabay general oo maarta loo soo magacaabay inuu shaqadiisa guto in gobolkii uu ka gudan lahaa shaqadaas oo loo soo diray ciidamada in laga hor istaago airport loo diido waxaan moodaa marka inaysan ayso connection ba dowladdi la lahayn dowlad gooniyo ay meel taagan yihiin marka taana waxaa sabab u ah maamulka corruptionka ku yimid oo qaabdarada ku yimid oo xoogga meesha ku haystay oo wali ku faaran oo qabiilka ku haysta oo mafiyada la xiran oo dalayda iyo carabaha u adeegaya oo kenyaantiga iyo al-shabaabka u adeegaya oo al-shabaabka u adeegaya dhuxusha ay wada gadanayaan businesskaas inuu xirmo maadaama aan la doonayn ayaa looga soo horjeedaa in dowladdu hore u dhaqaaqdo tallaabooyinka looga baahnaana ay qabato axmed madoobe iyo maamulkiisu intaasoo sanu meesha jooga hadduu al-shabaabka wax ka qabanayo tuulo walba waa iyagaa ka haysta marka dowladdan mas-uuliyad baa ka saaran dalka xoreyntiisa iyo al-shabaab ay dhinac ka saarto wadanka ayadaana mas-uuliyaddaasi saaranta iyagaana iska leh marka ma ahan ninkii ku celin lahaa airport-ka shaqadiisana ma ahan waa inuu la shaqeeyaa dowladda dhexe mas-uuliyadda ka saarana waa inuu gutaa hadduu gadan waayana waa inuu isaga tagaa ma ahan meesha xoog baad ku haysataane xogna ku haysan maysan waa time is over waa dhammaaday xoog waa dhammaanaya maasha ku haysan maysan waad baxaysaa hooyadaa dhexal ugamaad helin maamulka dhexal macnaa inaad waxaad doonto ku samaysana xaq uma leh hadda aan kusoo qabtay inaad soo codso joogay soo codso soo codso walaal soo infaad galee soo codso marka waxaasoo kale markaad aragto waxa weeye waxaa kugu kacaya dhiikar baa kugu kacaya maxaa yeelay bal waxaa horta markii horeba fidnada lahaa
فند عند قال وحي مدحوينيا لو يرا الى ايبان كدارت مصيبه كوريس ما ور معمل غوبلاد وا غوفرنر وي قفكاس وا غوفرنر وا غدوميه غوبل مدحوينا لو جوغ مدحي مدحوينا ودا وتان marka ki dowlad dhaxay ayagii wa madaxweyne yaal de marka hortay lagu kala saara marka wuxuu baa amsan inuu madaxweyne yahay marka awoodi madaxweynu isticmaalaya marka magacaas madaxweynahaana waa in waxan ka codsanayna baarlamaanka iyo maharaad in sharci laga soo saaro sharci in laga soo saaraan ka codsanayna oo la madnuuco erayga madaxweynaha maamul goboleedka lagu magacaabay madaxweyne maamul goboleed ay soo socod soo gala wixii aan soo qaban karo oo soo qaray invite ka soo invite gareeso soo dalbada ana way ka qabaryaa insha Allah ta'ala marka waxyaabaha la yaabana waxay tahay maamul goboleed governor mareeka bookantor state aan joognaa hal madaxweyne ilaada gobolka aan joogo ninka haystana waa governor dee adduunka si uu shaqeeyo ha loo shaqeeyo hadii upside down loo shaqeeyo dee shaqeyn mayso upside down adduun upside down dee adduunka si uu shaqeeyo dad u shaqeeyo dhinac kale ka bedelan dee aadna wax ku dee adduunka si uu socono uma socono uma noolan karo dawladna ma noqon karno marka qof walba wax kaalinta iyo wax ku mudan yahay iyo nidaamka iyo position ku leeyahay faa'is habar soo dalba hadii soo qabo adiga ma soo dalbatid soo dalba habar marka dadka halkan ayaa ku jira basuka let me see waa fiirinay balan aan soo qabo Cabdi Deg baan ku dari karaa baan u malaynayaa aad Cabdi Deg baan soo qabtay sida wiilkaas ii soo dalbaday ii soo dalbada Cabdi Deg soo dhawow marka waxaad moodaa in macnaha lagu kafay in lagu gafay baad moodaa manad waka igu yar ma aqaano waad haa haddaad soo galaysaa connecting buu leeyahay wuu soo galayaa waa soo galaysaa marka wiilka Soomaaliyeed ma kale fikirkiisu ku dhiibanayaa waxaad moodaa in wixii maartay ay yihiin wax aad isugu dhex walaaqan oo qof walba xubintii iyo magacii ku habboonaa oo abarbariyadka ku ahaa in laga leexiyay baad moodaa oo madaxweynihii dalka iyo gudoomiyaha gobolka in laga wada dhigay madaxweynayaal marka qalbigii waa sima madaxweyne kala gashtayo oo amarkii madaxweynahaba iyo maamulkii dowladda dhex ka soo baxday inuu soo waafaqsanaynba oo raacin marka waa wax la yaab leh marka taasna waxaan soo jeedinaynaa in macnaha acting buu leeyahay walaale deeqow ka sug waxa buur connection baan haystaa marka meeshaan waxaysan lahayn connection ku filan baan haysanin because qofkan soo qabtaaba markuu connect gareeyo haddana bal haddana waan talay garaynayaa waana ka xumahay dee meeshaan joogaa buur connection leh Cabdi Deg waan kugu tala garanayaa haddana walaalo markaan hadduu kusoo qaban waayo haddana qof kale inaan baroobayay noqonaysaa insha Allah marka waxyaabahaasoo kale markaad aragto waxyaaba aad iyo aada looga xumaado weeye waxyaaba macnaha maamul xumo iyo dowlad xumo iyo fool xumo a weeye iyo nidaam xumo ah runtii asalaamu Cabdi Deg soo dhawo welcome in aadeer macaan aad iyo aad waad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee uga hadashay arrimahan ka jira Soomaaliya haday tahay waxa ka socda Axmed Owe wuxuu ku kacayo nidaam darada aad baan kaaga mahadinayaa waxa weeye wax laga xumaado weeye in maanta taliye u soo magacowday dowladda federaalka ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan Jubaland in Axmed Owe ka hor istaago wax laga xumaado weeye oo shaqadiisa gudanaya oo shaqadii qaran gudanaya rabana inuu cadawga la dagaalamo waana wuxuu u soo bartay intaasoo sano taliyahanu Bagmadowe Cali Bagmadowe usoo bartay qarankiisa uu rabo inuu maanta u qabto ummadiisa ka xoreeya dulmiga iyo shabaabka jooga inuu ka saaro mataqaana gobolada Jubaland in Axmed Owe ka hor istaago waa wax laga xumaado weeye Axmed Owe asaga Al-Shabaab asaga weeye waxaan ogolayn in mataqaana laga saaro Al-Shabaab mataqaana Jubaland wuu isku markhaati furay inaadan wuu isku markhaati furay wallahi markhaati furay waxaana halka wax badan waa ka hadalay tan muhiimadda waxay tahay waa in dowladda Soomaaliyeed ayada xaq u leh in difaaca dalka iyo arrimaha dibadda iyo lacagtaba maaliyadda marka waxa weeye waxa xaq u lahayd ninna martigu ma yahay weyn si loogu talagalay u gudato weeye waana u mahadin cidinaya shacabka Jubaland dhamaan sida ay u taageereen taliye Cali Bagmad oo u taageereen oo ugu soo dhaweeyeen qaybaha kale oo Jubaland ka mid ah sida gobolka Engedo oo gobolka labaad oo Soomaaliya ugu weynaa iyo gobolka koowaad ugu weyn Jubaland asagoo
in si wanaagsan loogu soo dhaweeyey magaalada Garbahaaray oo halka salaan sharaf uga qaatay ciidamadii ku sugnaa halkaas. Khayr Hasiin, taasi waxay ku sheegaysaa Jubbaland inaysan ku go'nayn maxay tahay Axmed Madoobe iyo macalinta iyo qaab xumadiisa iyo al-shabaabnimadiisa iyo nidaam xumadiisa inaysan iyo maamul xumadiisa inaysan ku go'nayn ee ay u yihiin dad u bisil dowladnimada diyaarna u ah inay dowladdooda macalinta garab istaagaan al-shabaabna iska nadiifiyaan. Taas baaba ku tusaysaba waxaad u jeeday shacabkii gobolka gada ku sugnaa oo ka mid a Jubbaland inay dowladda jacayl u qabaan, inay ciidanka jacayl u qabaan. Taasaa ku tusaysa marka sida taliyuhu laga soo ceshay magaalada Kismaayo inuu yimid Garbahaaray, salaan sharaf ka qaatay ciidamadiisii, baar dheerayna sidoo kale la dadaarmay oo ugu bashaareeyey halkaas xilka horta number one magaalada Garbahaaray markuu yimid xilkiisu kula wareegay isagii saraakiishii la socotayba. Taas baana ku tusaysa markuu sana inay dadkaas dad jecel yihiin dowladdooda, qarankooda iyo ciidankooda jecel. Waamahadcelinayaawaatiin cabdideeq ma oran kartaa Axmed Madoobe muddo badan buu horta meesha joogay, markaan runta isu sheegno ma oran kartaa inuusan meel waxba uusan qaban waxna taabtan uusan ciidan shabaab ilaa intaasoo san inuusan iska celin karin oo iska saari waayey miya waxa mise waxa la oran karaa waa nin xiriir lala oo ganacsi dhuxushaasa isu soo gudubaan iyo business baaba ka dhexeeyo waa dad wada gacansaar loo wada shaqaysta soo lama oran karo wayba tahay qofka hadduu dagaalamo horumar unba ka samayn lahaa. Axmed Madoobe wuxuu xiriir la leeyahay Al-Shabaab, taas nin lama weydiinayo. Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab waxaa ka dhexeeya xiriir ganacsi, ayakaa dhuxusha soo raraan soo jaraan asaguna dekedda uga dhoofiya. Taas waa wax xaqiiqa ah la ogyahay wey, wax in United Nations iyo hay-adaha dhuxusha ka hadleen wey, in xiriir kala dhexeeyaan wey. Marka Axmed Madoobe asaga Al-Shabaaba asagaa la shaqaysta waa asaga hortaagan imise ciidamadu ay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo xeryaas kaga jireen oo Axmed Madoobe u diiday in Al-Shabaab lala dagaalamo. Axmed Madoobe shan sano u joogaa, shantaas sano shan kilomitir dhinac muu dhaafin. Taasa marka waxay ku tusaysaa Axmed Madoobe inuusan ka daacad ahayn mataqaana la dagaalanka Al-Shabaab uuna rabo Kismaayo asaga bal wax kale iska daaya. Maanta shacabka Jubbaland Shabaabka waxaa ugu daray Axmed Madoobe, asagii baa dadkii ku dhameeyay Kismaayo, qaarkood masaafuriyey, waa magaalada keliya oo xildhibaan kasoo jeeda Jubbaland lagu xiray jagadii umada Soomaaliyeed u matelayana laga qaaday oo si xooga looga qaaday, qaarna laga masaafuriyey. Maasuq meelo badan buu horta ka jiraa runta marka laga hadlo, laakiin waxa isweydiin loo waxba waxba ka dhimi maasuq waddanka dhan buu ku baahsan yahay, gobolada dhan buu ka jiraa runta marka laga hadlo, keligu kuma koobna. Hase ahaatee waxaan la yaabanayo igu weyn waxay tahay horta isagoo wax baro garaysa ka sameyn waaye Al-Shabaab xorenteedii gobolka intaasoo sanu haystay waa marka koowaad. Waa marka labaadee dowladdii waddankan xukuntay oo asaga iyo gobolkiisaba xukuntay jalankii loo soo magacaabay xirfadda iyo macnaha experience-ga u leh dagaaladan si looga faa'iidaysto, loo soo diray si looga xorayo gobolada inuu ka biciyo macnaha airborka ka celiyo asagaa markhaati madoonta way taas horta marka isku mar waxa jira waxa maray mugdi ku jirto iyo oo lagula wadaaga iyo maray mugdiga ka baxdo iftiinka soo mar marka iftiin ba isku shida marka cad magarta anu saaro ninkan horta waa ognahay inuu Al-Shabaab yahay, inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay, inuu shacabka Jubbaland u dhibaato xun u geystay. Laakiin waxa alxamdulillaahi in maanta shacabka Jubbaland ay ogsoon yihiin Axmed Madoobe inuu yahay nin qaatila, nin dhibaato Shabaab ka tirsan inuu yahay, inayna diyaar u yihiin kulligood siday Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab uga sarreen Jubbaland. Mar dhowna insha allah waa la arki. Marka halkan waxaan ka arkaa yar sayidka la dhaho dhahaya FIFA sayidka Axmed Axmed hadduu sayid noqdo waa u baahanahay, ninkastoo Soomaaliya dhoonba soo dhawow, ninkastoo Soomaaliya oo sayid Soomaali u noqdo waa u baahanahay sidii sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo kale, waa noo taalana waa u dhisaynaa. Laakiin qabyaalad waxaad ku taageeraysaa meel ma gaarayso, waxaad ku taageeraysaa maaragtaye urur meel ma gaarayo, waxaad ku taageeraysaa marka xulufaysid meel ma gaarayo. Muhiimaduna waa inta Soomaali intaa fahamta wey, qabiil haddaad ku taageeraysaa meel ma gaaraysid, xulufaysi iyo gurub haddaad ku taageeraysaa meel ma gaaraysid, xaqiiqdu runtu taas wey. Marka ayaan ku taageerno qabiil oo yaana ku taageerno xulufo oo yaana ku taageerno urur yaan ku taageerno qaranimo Soomaali aan raadino, qofka qaranimo ka qaranimo qofka deeqina hadda qabiil waa aragnay inuu sadeeqayn markhaati baan ka nahay hadduu na deeqayo qabiil saddex sano deeqi lahaa. Marka taasna saasan uga gudbahayaa waxaan iska arkaya dad maarta jidbaysan oo maxayta sayidkii u hayo macnaha isagii la leh sayidka ku magacaabo sayidkii taariikh walaa sayidka maana allah hadduu alla yahay hayga maxabsa sayidka magaciisana hayga magac dhabi maya waxa weeye Axmed Madoobe qabiil maaha waxaanu
ninka hadda uu soo ceshay taliyaha uu soo ka soo ceshay garoonka asagoo ku qabiil yahay, haddii qabiil la fiirinayo, kuwa xildhibaanka jagada ka qaada xirayna asagoo ku qabiil yahay, ma qabiil maaha, waxaan shacabka Jubbaland qabiil ma jiro maanta. Dadka ugu dhib badan yahay ku qaraabtaa mooye marka hadda mucaaradnimada ku badatay oo shacabka Jubbaland ku kaceen ba wuxuu dhahaa waxa qabiil ahaan baa laysoo weraraya qabiil cid u weeraraysa ma jirta axmedoobe, asagana qabiilkiisa wuxuu dadka ugu dabaran oo dulmiga u geystay waa asagoo qabiilka soo kasoo jeeda. Marka qabiil meeshan ma jiro maanta. Shacabka Jubbaland halba ka siman yihiin, Soomaali halba ka siman tahay, say axmedoobe iyo kooxdiisa isku dhaafin lahaayeen bay ka siman yihiin. Waana wax wanaagsan oo mar dhowna dhici doona weeyaan fogeyn weeye. Aad baana kaaga mahadinayaa sida wanaagsan ee barnaamijkan aad u qabatay. Shacabka Soomaaliyeed meel joogaan waxaan leeyahay guul baan u rajaynaynaa kulli dhammaantood meel joogaan, waana mahadsantahay. Intii maaragtay hadda qabyaalad iyo urur iyo nidaam kale ama iyagu dan markaa gaar ay ku haystaan wax ku taageeraysana ilaahay xaqa ha waafajiyo. Iyagu kaligood selfishkana Soomaalidu waa laga fiican yahay, kaligood Soomaalidu waa kale cunay u bateen. Qofka isagu markaa calooshiisa wax ugu jiraan qofka kale kama fakaro. Qofkii markaa isagu guri haysta kan kale oo banaanka taagan kama fakaro. Qofkii markaa isagu nabadgelyo haysta kan colaado haysta kama fakaro. Runtii waa dhibaatooyinkana haystay ka mid tahay. Ilaahayna maarata ummaddeena ha u gargaaro insha allahu tacaala. Nabad iyo nolol waa dadaalaysaa, dowladdana hala garab istaago. Mucaaradka lagu taageerahayo bilaa macnaha oo aan maarata lahayn macnaha lahayn higsiga iyo macnaha pointiska cad aan lahayn hala iska daayo. Midka laaluushka lagu taageerayo lacagta bixinaya baraha bulshada kuwa maarata lacagaha la siiyo oo ku shaqeynaya noocaas, qaranimada Soomaaliya in loo wada istaagaa muhiima. Soomaaliya anigu maanta ma kulan tahay walaalow, anigu waxaan halkan kusoo qoray Soomaaliya maanta waxaan anigu istusay Soomaaliya inaysan mucaarad u baahnayn. Soomaaliya waxaan istusay inay u baahan tahay muxaafid iyo toosin, qolo la yiraahdo qolada toosinta iyo taakulaynta, in la sameeyo ur toosin iyo taakulayn la yiraahdo oo ka kooban macnaha culimmadii oo ka kooban aqoonyahanka nadiifka ah ee kama hadlaya aqoonyahanka tukaraq taagan kuma darayo. Waxaan ka hadlaya aqoonyahanka macnaha nadiifka oo macnaha aqoontooda waxtarka tahay oo maanata effectiveka tahay baan ka hadlayaa, oo aan sheegan iyo dhalinyaradii iyo haweenkii iyo maarata qaybihii bulshada inta la isku soo daro urur noocaasa inta la dhiso ururkaasi inuu noqdo ururka la xisaabtanka dowladda, toosinta dowladda, maxaa taakulaynta dowladda inuu noqdo oo macnaha dowladdana macnaha wixii dhaliila uu ku macnaha ka toosiyo. Laakiin dowladdii aan mucaarad wax la yiraahdaa ma jirin. Soomaaliya mucaarad hadda ma lahan, qarandubis bay leedahay. Runta markaan ka hadalo Soomaaliya ma lahan mucaarad u yaqaan talanti leh oo yaqaana nidaamka mucaaradka adduunka u shaqeeyo. Soomaaliya mucaaradkeedu heerkaa ma gaarin mana yaqaanaan. Haddaad u fiirsato qofka mucaaradka Soomaaliga waa inuu wax dumiyo, nin wax dhisa maahan. Marka mucaaradka adduunkuna waxbuu dhisaayo waxma dumiyo. Marka wixii waad moodaa inay si oba sida u qaateen nidaam kaleba mucaaradka u qaateen. maadaama marka saas jirto Soomaaliyana ay meelfa ku dhacday muddo badanna ay ragaadsanayd oo dhibaatada aad u dhacday, dhibaatadeed macnaha ay dhibaato weyn ku dhacday, maanta waxay u baahan tahay in la soo qaado, in laysla soo qaado ilaa iyo dowladdu cageheeda ku istaagto, ilaa hay-adaha iyo constitutionka la dhammaystiro, ilaa dastuurka la dhammaystiro, ilaa maaragtaye nabadgelyada la sugo oo dalka oo dhan la xoreeyo, ilaa iyo la gaari karo qof iyo codkiis la gaarsiin karo waddanka, in macnaha si fiican laysula qabto oo la wada dhisay. Horta Soomaaliya maanta u baahan tahay qofka maanta mucaarad Soomaaliya isku tilmaamaya anigu calan Soomaaliyeed baan u arkaa. Adigu maxaad u aragtaa? Maya, waa saas wey. Dowladda in la mucaarado waa muhiim, laakiin mucaaradnimadu weynay noqotaa waxbaan dubinaynaa maahan. Iyo haddaan jaga laysiin mataqaanaa waa ku kacaynaa oo mucaaradana maaha. Mucaaradu weynay tahay dowladda lagu eedeeya la dhaho caafimaadka maxay ka qabatay, isbitaallo ma noo dhistay, dadkeena wada burada indhaha iyo lugaha kasoo wada baxeen iyo gacmaha iyo wadnuhu isbitaal lagu qalo aan uga baahayaha dibadda dadka u qaadayna indiya nala ku furanahayo aan uga maarano ma noo qabatay, wadooyin ma noo dhistay, ammaanka wax ma ka qabatay, beeraha wax ma ka qabatay, nolosha dadka shaqo ma abuurtay, waxbarashada kor ma loo qaada. Adigaan su-aal ku weydiiyo ilaahay dartiina uga jawaab. Dowladdaana meeqa sana jirtaa? Meeqay jirtaa dowladdaana? Cimrigay jirtaa ii sheeg. Dowladda maamulkaana sanad iyo xoogaa hadda hal sano waxba dabaaldegnay afee bawari hay okay. Sanad iyo xoogaa ma jirtaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay haddaad si islaamnima oo daacada oo Soomaalinima aad u hadlayso. Dowladdaa sanadii intaa ay qabatay ma dowlad gaabisay baa la oran karaa, mise dowlad aad ismiid ugu socoto oo hor ku dheeraynaysaa loo arkaa, wanaagga ku dheeraynaysa waxqabadka? Hadda intii Soomaali burburtay dowladihiina soo maray tii ugu fiicnayd weye. Haddaan kasoo qaato waxyaalaha qabatay, midda ugu muhiimsan waxa ugu muhiimsan aan ku tirinaya waxaa ka mid a shaqaalaha Soomaaliyeed. Marka hadda dowladdaanu timid
سبيشال شغاله سوماليه سغال بلود مشهر مقادن قرود رتا معيدن هن نقدين ام هن نقدين شغاله ريده سغال بلود مشهر مقادن ما انت نسيت شوكتا مشهر كود وقاتان بس كده دولتنا ما انت لعق بدن بي كويسه ماليه ودونكو كو امانين انا كمان ادهين ادو ما ادهين ايو كسكم ادهين dadka hay'adaha caalamiga ah baa sheegay in Soomaaliya ay shaqo fiican qabatay xagga musuqmaasuqa la dagaalanka iyo maaliyadda iyo maaraynteeda inay wax weyn ka qabatay waa ogeyd hawada nadiif ah ma daran ama dhageysan meesha isaga tahay wiilkaas maxamed qaasim u qoranta oo shaabar yar qeyrada haday jacdu ku nimaysa isaga bax xor baa tahay go ahead ma ma war ma iska dadan ha u gelin qofku xaq u leeyahay daran waxa ha qoreen in waxa kale kamida shacabka Soomaaliyeed markay ka tagayaan Muqdisho u socdaan Kenya wajeer baa lagu xanibi jiray ما دعي سمعت دايركت وحو تغا نيروبي ايضا من من لو خان نبي شعب كسو واغد محبيس بدن بعد نوغ خيرن ان ان ودلك دريسكا يا ليبيا بقى دوله الصومال ده سوعلسي هودي الصوماليه او كينيا نمن اسكي قادين جيرين سنه بدن ان ما تقان اي كينيا ولعقت الاسكي عن جيري ما انت مقدش باي تعالى هودي الصومال هو كنترول هيا دقالين الصومالي سو غلايا سيفي عن يا لغا هليا وحاسي وحج مش ما انت مدحدنا ولا رقتي ادونك ولا ولا قدريا حق امان كان وي جيرتا ددكو waxay ka qeylinayaan in qaraxyada soo noqdayo laakiin waxa ogaataan xamar xamar in hadda qaraxyada dhacaya kii koray 30 xildhibaan ka badan baa ku dhimatay sax maanta xamar misal xildhibaan baa dhimatay maanta nolo sheeg waa may soo codsan doonta wiil baa ku jira muku ka baxan soo qaban doona walaal haye marka waa waa baxaya dadku dad badan baa fiigu ku jira oo jeeda marka waxa ku soo gogobeena doon abdullah su'aal kale ku waydiyo ayaan ilaahay baan kugu dhaarshay mucaaradka Soomaaliya hadda dadka mucaaradka isku tilmaama ii sheeg waxa ay toosiyaan oo ay mucaaradaan dawladdan waxay ku mucaaraday ay toosiyaan inay wax dumiyaan maana waxay mucaaraday toosiyaan idigu ii sheeg ma ma toosiyaan ninka qofka mucaaradka waa ninka hadlayba mucaaradku inuu ku mucaarada wax dhaliilaha jira laakiin ma inaad ku macdo kursi aan waayay in wax bal fiirin nimanka mucaaradahay waa niman ku fashilmay waa ninka bad iibsaday سيفي يعني دولت بكم دولت بكم عارض هيا نيجا كلو فور اكزامبل ما حد صلاد وننكي ان امدان دباته او سو جيده ديانكا لغا سو دورتي اسغو دوا لغا سو دورتا لغا ما سو دورن نيم باس اسكا فرسميه دسو مريب مركو دولت حسن شيخ وها وزير دوله مدحتويده وها افرت سنه حسن شيخ جوغي مغالا دسو مريب استال كو يالا داوا ولو ديده هايدو انو تغانا وا لو ديده وحانا كمسولها اسغا حدا ما حد صلاد كمسولها bal waa meesha hadda kasoo jeeday oo laga soo doortay waa magaalada kasoo jeeday maanta wali ma ka maqashay ma hadal ku haya magaalada dhusmareeb ama magaalada ee ceel ee gureceel daawo saal male dadki shaqala male dadkooda wataa nimankaan wallahi sadal iyo dad minno gooray haye taas ku cadeynaysa marka waxa yihiin dadkaanu iyo nimankaan waxa yihiin qofku weyn markii hore u doodaa dadkiisa deegaankiisa ku hormarin laha wali ma ka maqashay nimankaan ku haya macdooda mucaaradahay war deegaanka ka nimid wax barasho la'aan waa jirta caafimaad darra jirta ee nidaam darra jirta ولا ايكو كهاد لي مارت ما دارك يا كاسا هدا كدي هدا رهبيوض الله دي سلها بيبا مارتا يا انت اماراتكي لحلتين الله عقصو داد يا بابا الشباب كل قصو هو بيي وابا دا كدي دميض الله دي سلها دير والشباب كل قصو هو بيي سيان معنا عرقلات بيقرين يعني يا وادق وادقان كود وحي ساودي باتين عندنا سحان ما سمي يعني من كان واقع امارات واقع يا واقع يا قامي على شو ذي قانا عيد كلام يا قانا لكن دكتور كان واجب كاس ساري ونس كان على ليلة سكة قبطان ما في يضان waxaan ku soo gabagabeynayaa dad badan baa kuugu jiro soo wacaye in imaaraddu wax taraayo dadka ku cashar qaateen in wadanka Yaman say u burburiyeen u galeen aad iyo aad in mid kale aan kala ku soo gabagabey waxa ay tahay Axmedoobe waxa weeye shacabka Soomaaliyeed ku shacabka Jubaland diyaar buu yahay Axmedoobe is dhaafshaan oo dhuxusha joojiyaan iyo deegaanka nabad guriyay inay ka shaqeeyaan marka aad baan ni salaamaya ku salaamaya adiga qiyaarta kale oo meesha ku jirto daawanaysa Axmedoobe iyo dulmiga jira waa ka qaaday aad baan guuleysan lahayd Soomaaliya hanoo waa mahadsantahay thank you so much saanu kala qaabtay waa program ku aad ku mahadsantahay walaal waxaan kala soo qabanayaa haye nabaday haye haye walaal okay bye yaan ku daraaho waraadoodu joogay soo codso bal adigana nima qaran
هذا واحد وي قلت لي بيحي سوى قرأ اسكا قوة ولا لديه أدوك ديه أدوك اسكا قوة قرأ ينكي نكالي دي وانا سوى عد ستان يسوى قضا واتكو هايسان لكن وانا سوى عد ستان من نوى قرأ نقول كسكو قرأ نيو وادين تيدا يسوى عد سدا واقفكم لكم يسوى عد سدا انفاد قريني يا مركاسا انقا انفاد قرين كرا ندام قاتا تلفون وحي وحن وغيرو ميروي المعهن Okay, do the chuva one soak of the yola kuso dare. That key of key gore is walk of a tirada, the head will kind of castle or galay. Diamond, I have a wise item, we item after the kuya la Malaya and Hoya coming by Malaya. ayagaan maaragtay maqa xalaal ku dhalan baa laga yaabaa iska ciita mar iska daa marka yaan soo wixii soo qabaan soo qaban la soo gala soo gala soo gala insha Allah soo dalbada de waa wishan waa soo qaban baad igu haysiini xamdu arshi khafkay waa abd xirsoow soo dhawaada walaalow baa dhamaantii waa arkay dad badan baa soo qabay waa laakiin waa ina invite gareysaan soo gashaan sida wiilkaas hadda ay u soo galay ma u soo gashiin السجود وريا إسلام نا إسواق ما وادك كوي إسواق كسواق كسواق وانا إسواق ما إسواق شدة سوق بلاك كان كوب يتون قف بابلاين ككوتشري وان رال هذا هو بدن تين وين عن سواق وان كروا سواق وان يا إزدتشيا قف كان قانا كريم ما أهن أقول بس أنا متغلى فكر كان لقاه الله يا يو إن مارت وحنا إسكو ويدي حالا دو بدل كيو soo dhawow haa dood joog soo dhawow walaal assalaamu alaykum wa alaykum assalaam waad aragtaa baan u maleeyay ciwaanada iyo arimaha ku qoran oo laga hadlayo waan arkaa ciwaamada oo weli ciwaanka waxaan ka tagay waanka aan ku soo dulmaray ciwaanka waxaan ka tagay ee aabi maxay tahay Soomaalida lagu leenayo ee maxay tahay kiliga sharaad oo dalka Itoobiya lagu leenayo oo maaragtay ee oo macna la yiraahdo adigii ninkii Axmed Aabi ahaana uu imanayaan maqlay Minnesota oo aan faraya dalka Soomaaliyeed inay la kulmaan oo raadiyaan ninka oo kalena xisaabtamaa wuxuu ku jira ama ku mudaharaadaan maadaama uusan maaratay afba oo kale afka uu ka yiri hal joojisan maqlay laakiin wax ficil maadaama asagoo ciidama heli kara inuu kala dhixdhigo oo markii arinta ka gaaro inuusan macnaas waqti uusan ficil degdeg uusan ka geysan sida daraadeedna aad moodid macnaha in macnaha ay oromo ay ka gowsaysato ee maxay tahay dawladdeeda iyo xukuumadeeda cusub oo waliba arkayay ciidamadii oo labisan oo Itoobiyaanka ahaa oromada ahaa iyo shacabkoodii oo hubkii iyo mid usha wata iyo midka qoriga wata iyo midka faaska wata ay magaaladu gabeeyeen magaaladankii baabiyeen marka taasna ciwaanka waan ka iloobay laakiin waan ku bilaabay hadda hada ajaladeeda aan ku bilaabay dad la socotay hadii kalaba aayo walaal waan arkay waa ku maqlay aad iyo aad baad u mahadsan tahay arrimo aad iyo aad u xasaasi ah oo aad u fiican baad ka hadlaysa oo loo baahan yahay arrimo aad iyo aad u xasaasi ah oo aad iyo aad loogu baahan yahay baad ka hadashay ma garad ma maqashaan hadda haa wali korba codkaaga wali wuu hooseeyaa walaal dadka inay isku maqli maanka warma maqashaan gabadha hadalkeedu waa ugu gaaban yahay ma maqashaan haa soo qor haddaad maqashaan faa'iisa yaray soo qor habar haa soo qor walaal dad badan baa kuugu jira oo ku raadinaya oo dad badan hadda xataa ka dhacay xataa oo maraas soo qaban waayay dadka ku dheeraanina wixii baa doogsiin ka tahay ma beeshin la yeesho weeyaan anigu qofkii ugu horeeyaan ahay waana la iga hormaray waa run hal minba ee muhaafid iyo mucaarid labadaba waxay tamay waxa cayteen bay soo qabay kulliyeen oo anigu gabar Hinda la dhaho aad u dhiba igu xigtay ayaan ku iri soo qabo marka maada arkayeen baan u maraynaa gabar Hinda la dhaho Hindo waa ku tiri soo qabo ugu horeysa xataa walaal waan ka xumahay waa arki doonaa halkaan ka eegi doonaa wad dadkii walaal way ugu batay wiilkan hadalkiisa way ugu yaran batay macnaa ugu dheeraaday ha marka waxaan ku dhilaa xoogaa hadalkaaga soo yara gaab gaabi dadkana la qaybso fikradda aad soo gudbisay ma garad waa ku fahmay laakiin codka ma qayre cod muhaafidka iyo mucaaridkaba labadaba dhageyso labadaba dhageysataan aad bay u fiican tahay ma garad haye
arrimaha aad ka hadashay ama midda Kismaayo ha noqoto ama mucaaridka ha noqoto ama midda Itoobiya ka socota ha noqoto, kulli waa arrimo maanta noo yaalla annagoo Soomaaliya dhammaanteen inaan ka hadalnana u baahannahay, inaan ka kacnana u baahannahay, kacdoonna oga looga baahan yahay. Waa arrin aan maaragtay mid laga indhaha laga qirsan kara aan ahayn. Hadaan u hormaro horta midda Itoobiya hadda intaanan iloobinin, midda Itoobiya way iska caddahay, way iska muuqataa. Itoobiya waa dowlad degan oo xoog leh oo awood leh oo awood lahood, waa dowlad maaragtay aad iyo aad u tayala magarad sax, shacabkeeda isdirirahaya oo 2 week hadda ka badan islaynaya, isxasuuqahaya labada shacabba iyadoo ay u tahay dowlad inay fiirsato. Waa wax dowladdu diyaar ugu tahay oo indhaha laga qarsan karin, oo ra-iisul wasaaruhu uusan ka hadlin, oo ciidan uusan u dirin, oo ciidan kala dhex dhiginin, oo laba diyaaradood ama ciidanka meesha jooga oo yiraahda kala celiya oo hal mar ah ku filan kuwa meesha ka ah ee dalka waraab ay ka yihiin madaxweyne iyo wax lagu magacaababa xukuuma, sida ina maaragtay Cabdi Cumar oo kale yahay hadduu dhiilaa hal kala celiya shacabka, wax yar waxa lagu kala celin lahaa saacado gudahood. Dirayska dowladda marka lagu kala dhex istaago ma aysan socoteen dagaalkaas, laakiin dagaalkaas waxaad moodaa in dhul lagu xaaqanayo, lagu aargoosanayo, oo aabihii uu ku aargoosanayo, oromo iyo dadkii walaalahaa wada deganaa isku laynayo, oromo iyo dadkan Soomaalida intaas san wada deganaayeen, dad walaalaha ahaayeen, dhibta Itoobiya ku qabeen way ku wada qabeen, waxay ahaayeenna waa ku wada haystay. Laakiin maanta isku laynta isku kacday oo gacanta ay maanta oromo kor u qaado Soomaali kor dhamaysay waa gacan ka timid Axmed Abiy, ma ahan Abiy mid ka timid weeye, mid meel kale ka timid ma ahan. Soomaalida waxaa lagu laynayaa dirayskii iyo hubkii Itoobiya, dirayskii oo sidiisa lagu laynayaa. Ma qabaa sugu amar ku sii horta inuu laayo arbakarkaas, laakiin waxaan qabaa in ayagu isku halayn wax u sameynayaan. Laakiin isku halayna way u sameynayaan. Midda kale waxaa jirta oromadu waxay leedahay sida on alefto kale leedahay oo duurka ku jirta soo galwiir, hubkooda iyagoo watay soo galeen. Kuwii ciidanka ah oo meesha joogay oo hubka maxaa la dhahaa dirayska dowladda xabashida amaarada qabay Itoobiya qabayna, wuxuu iyagoo tabtoodii habay dalkii la dagaalama hayaan oo hubkii haysta, hubkii dowladda haysta, dirayskii dowladda haysta, Itoobiya dadkaas laynaysa. Afka oromada aad ku haysaan joojiya, dadka Soomaaliyeed oo Itoobiya degayn oroma ma laynaysa, Itoobiya laynaysa, Abiyba laynaya. Maxaa hadalka isugu walaaqaysaan? Waxa la dhaho oroma ma jirto, labada shicib 2000 oo sano bay soo agdegareen, layn heerkaana weligood ma kala dhex gaarinin. Hadda islaayeen in yar bay kula qaban jirin, ma kala adkaan jirin hubkoodii gacantooda isula tegi jireen. Laakiin maanta hubka Soomaali lagu dhameeyey, magaalooyinka looga qabsaday, dhibaatada lagu sameeyey, guryahooda loo kiciyey. Waa hub dowla ka yimid, waa hub dowla ka yimid, cudur dowla ka yimid, waa hub dowlad ka yimid, waa hub dowladda ka yimid. Waxaana ognahay ciidamada sheeganaya new police inay oromo ka xanaajiyeen oo wax u dhimeen waa loogyahay, which aan in ciidamada lay leeyahay new police aynana asxaan u samayn oo Soomaalina aysan asxaan u samaynin, oromana aysan asxaan u samaynin, dadki wada deganaa oo deegaanka wada deganaa isku direen ina ay ka timid waan ognahay. Laakiin same time dadka ay maanta oromo la diraysa new police way kasoo baqeen, dhinaca new policena maysan aadin, dhinacii kaloo halkaya ka iyo dhinaca ka jirtay iyo nagayna waxay aadeen iyo mooyaale aadeen, mooyaalena meesha new police ayaa ku laysay ma aha. waxa weeyaan mise xagga dad ka soo baqday Soomaali waa isu wada egtahay wey, Soomaali baa isoo dishay ana mida kaadka oo Soomaali oo kale arkay aan helay waay. Marka taas way waxay maanta shukul waxay weeyaan waan ciidankii waa waxa lagu dilayana waa labiskii Itoobiya iyo dirayskii Itoobiya iyo hubka Itoobiya lagu dilayaa. Marka oromo afkiina ka joojiya, oromo wax ma dilin, oromo waa dad muslima oo muslim u badan oo waxa weeyaan dees lala ahaa oo lala degana. Laakiin abiiba ka dambeeya arrinta tan oo dhulka xaaqda oo dadka durkiya oo dowladnimo sayd oo haddaad go-aysaana meelad anugu haddaan birish ka tago xilka meelad ku go-i kartaan amaad ka soo jeesan kartaan xaaqda Soomaalina iska xaaqa waa mid abiy ka dabageeye, waa arrin hoos ka xariidha. Abiy waa nin madaxa dalkana xukuma, wuxuu u sheeganaya oo ahayd waddanka Afrika oo dhan baan midaynahayaa been buu ka sheegay, wuuna ku ceeboobay, iska daaya tii gudihiisi baa diriraysa oo uu kala kaa hadlin oo kala joojinin oo uusan ciidan u dirinin oo kala qabanin. Ma waxaad ii leedahay marka ciidan maanta Itoobiya labadeeda shacab oo dirirahaya ma kala qaban karto ama awood bay u weyday maya? Waa kala qaban kartaa maana, maalin galinkeed bay ciidan ku kala dhex dhigi kartaa, arrintan lagu soo aftari karaa runta. Marka laga hadlayo waa arrin macnaha negligence iyo taxadar xumo ay ku jirto, waa arrin macnaha u baahan xisaabtankeeda
marka annaga hadda Soomaali dawladdeena awood male hadday codsi weydiisan karto ay dadka yurub Soomaaliga meel kale ka joojin karo teenni baan u tabarlaanahay anigu waxaan leeyahay marka maadaama laleeyahay hadda ninkii halkaanu imaanahaya meel kastoo joognaa kaga muddo horaadno waxaad sheeganaysa inaad iyo magaci aad noo sheegtay sida aan kuugu bognay iyo wanaajigii aan kugu soo dhaweynay naguma aadan soo dhaweyn hal la yiraahdo dadkii gudaha ku jira Soomaalida ahaa Soomaali meelka joogto waa Soomaali baa laynaysa annagana waxaan leeyahay waa nala midoobaysa dhakadii israaqad iyo nabadayn iyo wada magac baad naga soo raadisay dadkiina waa laynaysa ma in lagu mudaharaado oo boorar waaweyn loo qorto oo lala hadlo ayuu u baahanyahay waxaana ku boornayaa weliba magaalada kusoo degayo maanasoorto waxaan ku rajaynayaa in ay ka mudahoraadaan oo weliba u badan yihiin dadka Itoobiya kasoo jeeda ay u badan yihiin magaaladaas ma fahante waxaan rajaynayaa inay ku mudahoraan taas horta waa iga dardaar halkaas anigu aan leeyahay intaa kuma sii dheeraanhayo dad badan ba laynka kugu jira oo ku sugaya aday beeshin u helaan ayna isoo qabada ku dhahayaan weliba macaadiaasiyadhahaysa waa gabar halkaana waxay dhahaysa ka dadka la ugaarsado taaskan oo yaa gooriyo mudo dhan baa la ugaarsanay soomaali dhan baa ugaarsi ku dhamaatay bay waakahaya waa gabar hadda adiga kaasi horjeeda fikirkaaga waa sooka in laiska kala soo horjeedo maad ka dhagaysatara way fiican tahay fikirkeeda waa soo qabanayaa dad badan baa khadka ka dhacay oo dee markii insha allah marka yaana ku daahayna xabad xabad bal inaan ka daba gaari karo isku dayaa wixii aad kaasi horta arrinta abi iyo soomaalida halkaas aan uga baxay halkan anigu ku darsanay waxay tahay arrinta gentleman oo maanta lagu xumeeyey meesha la yiraahdo ii sheeg Belgium Belgium lagu xumeeyey waxaan rajaynaynaa in madaxdu ay xaal ka bixiso wixii ku sameeyayna la soo ogaado arintaasna laga daba tago haddii kale annagu haddaan nahay midnimo qaran haddaan nahay Soomaalida nolol iyo nabad haddaan nahay dadka dawladda taageersan haddaan nahay dadka maarta wanaaga ka taliya waana ka xunnay arintaas waana ka mudahoraadaynaa xaal baana ka rabnaa arinta wixii sameeyana waa in banaanka lasoo dhigaa lasoo qabtaa xaalna laga bixiyaa gentleman annaga madaxweyne farmaajo noola sameeya waa madaxweynaha annagii dhallinyarada iyo soomaalida iyo hooyooyinka ma fahantay nin meel yar ku jaala ma ahan nin meel dhow la dhigi karana ma ahan cadowga helay maantay iyo mucaaridka xun oo helay oo maanta daal ku sameyn gal yahay ka celiya madaxda oo u diiday inuu u galo waa meel laysaga daba tegi doono lagama soo hari doono waana u taaganahay habeen iyo maalin inta aan ka arkayna bolojeeskii siyaasagu nagala soo hadlo oo na aamusiyo insha allah waanu taagnaan doona halkaas insha allah waad mahadsan tahay aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa sidaad programka iga qayb qaadatay sidaad maarata ugu nuuxnuuxsatay arrimo badan oo aan ciwaanka ku soo qoray sidaad maaratay halgamaaga umadda soomaaliyeed suldaanka dhalinyarada soomaaliyeed mudane gentleman cabdisalaan gentleman aad macnaha uga gubanaysid waxa loo geystay iyo sida aan macnaha u muujinaysid taageeradiisa anagoo waa kula qabaa kula taageersana annaga wuxuu noo yahay wallaahi buusan khayra iyo farmaajo nagala dhicin nagalama dhaco khayra aad aad iyo aad maasha allah mustaqbalka madaxweynaha waa soomaali xalaala wey soomaali xalaala xoroobay wey waa nin soomaaliyeed oo xalaal u xoroobay oo bale ka xoroobay oo qoys ku xoroobay qabyaalad ku xoroobay mustaqbalka madaxweynaha soomaaliyeed wey ma garan si fiican halkaas hadaan uga baxo walaale arrinta waxaan kaasada jubbaland maalinta waxaan dhagaystay anigu aad iyo aad iga naxisay walaalay korxooga u hadal walaalay xitaa inuu gaabtay baad moodaa madaxweyne ku xigeenka jubbaland oo aan dhagaystay aad baan uga naxay hadaladiisa waxna way ku hadlana ma ahayn nin laba shay waa dhowr shay baan anigu u qiyaasay kolay inaan dambaabana ma rabo ma nin baqahayaa ma gobol ma magaalada wadanku maxal dha maamulka oo dhan baa maamul cabsi ku jiroo la haysta ah ma haddaa la kuu sameynto ogol yahay meel wax ka khaldayin ruuhaantii ma garan karo laakiin qowlka uu ku dhawaaqay oo ku hadlay haddaad dib u fiirsataan waxyaalo badan buu isku dhalaaliyey waxyaalo badan buu iska muujiyey wuxuu ku hadlay madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ku hadlay wuxuu yidhi nalama tashan wuxuu ku sheegay dowladdii iyo ciidankii qabiil buu ku sheegay wuxuu yidhi meesha qabiil ciidanka qabiil male layskuguma tirinin shan boqol reer hebe ciidanka meesha lama keenin ciidankan soomaaliyeed dowladda ayaa xukunta ayadaa mushaar siisa ayadaa ka mas-uula ayadaa keensatay
ما فهمتي إن أصدا وهلا يرى عيرة كقبيل كشجع وأرنت إجيا بسي مدة كلو عير نبت قليان ذا نذا وحد ما يسا مدة ولد الصومالي نبت قلي حد ما يسا ما نينكا إمها كان كلا صاد ريبا يا وحد ما هي وح أنا وحد ما هي أولي هي نبت قليان ذا نذا وعبسنا هدي إلى قاد قادان ما جرن كرو وأرن عجيبة أنا عمر وحان إس والله جون شو جاي تان كان عقل أرنت أسوأ هون أرنا نسوي ديم مضنوي السبب توه ku xigeenka jublaan markuu hadlayay heerkaasi wuxuu lahaa waa arin anaga nabadgelyo wax u dhimeeyso jananka hadii la soo diro ciidanka waa nin xirfad leh oo aqoon yahana oo de qibradeeda leh macna xilligan marka dagaalku wuxuu u baahan yahay dad inay hoggaanka qabtaan dad qibradeeda leh marka sababta uu wax ugu dhimi karo waa su'aal dadka oo dhan isku diyaar u baahan sideeba wax ugu dhimi karaa ninkan maxay tahay aqoon yahanka oo aqoonta xirfada ciidan oo military leh oo qibrada leh oo loogu talagalay xoreynta Jubaland inay macnaheeda shabaabka ka xoreeyo oo uu hoggaamiyo ciidamadaas sidee buu wax ugu dhimi karaa iswaydiin kulli haddana ma gabeeyo ku dhisay weyn loo waa weyn arin wali ba dadka kala raawidi waa arin loo baahan in la falaqeyo waxaan anigu mar waxa arisay nabadgelyadanada wax u dhimaysa ma aamini karo dawladdi federaalka wax noo dhimaysa oo anaga la leenayso qofna ma aaminayo mana wax macquula ma marka waxaan u arkay al shabaab nooma ogolayn aad noo imaataan haddaad noo imaataan ayagana laynaya naqirxinahay ama na dhamaynahay marka nabadgelyada arugu ka sheegay halkaas aanu arkay inay rag kanu al-shabaab ugu jiraan xarig oo ay xaaraan ku haysato al-shabaab oo ay leeyihiin hanana taabinahana naqirxinana waxaad laaluushna ay siiyaan magaalada iyo nolosha meesha ay ku jiraan iyo Jubaland oo dhan ay ku dhisan tahay inay hoos joogaan al-shabaab aysan hoos joogin dowladda federaalka inaysan ayagu maamul madax bannaan aysan ahayn which are we ognahay It's not only maamulka kali ah oo al-shabaab hoos jooga ama al-shabaab la shaqeysa oo san kaligood u sanahay oo maamul badan oo ka jira Soomaaliya ay al-shabaabka lagu tiriyo kala muuqato kala laga dareemi karo laakiin waxba qarsoona laakiin waxbu ooda ka qaada ninkaas madaxweyne ka xweengaas waxbu ooda ka qaada wixii khalkhal bayna gelinaysa cabsi bayna gelinaysa nabadgelyada balfiiri waa erayo badan oo isdaba dhigay nabadgelyadanada wax u dhimaysa daamiis waxa weeyaan anagu hadaan dawlad taageerno ama dawladdu ay noo timaado jaranteeda jaramadeeda ama aan dagaalka ay aad qaadaan oo carada xoreys ugu dhaqaaqdaan anaga nolo ima anaga nalaynaya anaga heshiiskan shalay dadka la galnay ka baxayna marka anaga nabadgelyadanada waxa ku jirta inaan waddankaana la xoreyn dawladduna noo imaanin anagu meesha nabadgelyo ku joogno ragaan aan kala shaqeysano anigu mar waxa isir ma halkaas run baa la rabaa waxa isir arintu waa halkaas marka la weeshay tahana rabbi raxmaanka oo waxa markii sambuusha boosada waxa wadiyabaysa dad dawladdiina ka tirsan gobol dawladdi ka tirsan ee nidaamkan u dhaqmaya oo ninkii la soo magacaabay dawladdi dhexe soo magacaawday gobolki diidan yahay oo hor istaagay oo airport laga hor istaagay su'aalo ajeeb badan weesh macna marka waxa ku soo baxaysa waxaad mooda magaca madaxweynaha la wada siiyay inuu magacaas mashaakil wato oo gobolki maamulki macna gudoomiyaha gobolka uu madaxweynuhu isu arko la simankii federaalka oo sida macna awood la mid ah uu dhaqmayo baad mooda marka waxay u baahan tahay والله مرقو على الياب له والله واسو عرب هذا اسوي دين له عاد يعاد عجيب له هندوي هندوي أبا يو هند عبد الله ولا على يعني لفت ركاي واحد المغل تري هرمي جميع كم همها هل نين قرن ده لما دين عنا ما في يوم وعنو مرينا يا مامل كاس مامل دين عنا في يوم اللي هي أنا قصدي القياس هايو أو ما عرفتي دور دين عك عذابا أو قع عذابا shacabkii oo ka soo horjeeda oo nolosha shacabka ay hoos u dhacday oo umada ay ku dhibaateysan tahay maamulkaas ee in al-shabaab uu xoog ku haysto oo meeshaas uu dhibaato ku hayo waa dhici karta sax ma faante inaysan u muujin karin dawladda federaalka ah dhibaatada haysato oo ay baqa hayaan hal habeen gudaha bilkaws ee intaad ogtahay oo magaalada muqdisho ama madaxtooyada intaas oo kilometir ayadoo la waardeynayo ama la ilaalinayo ama wadooyinka xiran yihiin ama hawshaala ayaa mucaaradka ama nimanka al-shabaab la leeyahay oo cid walba leh ay dadkii qirxinaysa dhibaatada kismaayo oo madal daaheen maalin gudaheedna kuma filna inay ama qirxiyaan ama dhameeyaan marka waxaad moodaa nimanka kan Jubaland leeyahay niman dhibaataysan oo labada dhinacba ka cadaaban inay yihiin haddana aanay soo banaanbixin karinin haddana jeeg yar ka fiirsanahaya marka waxaan anigu dhihi lahaa intaan habaari lahayn amaan caayi lahayn ama wax ka sheegi lahayn war waxa aad jeega yarka oo jeebkiina galahaya ha fiirsanin iyo shinimaante dadkiinana ha ciqaabinina nafsadiinana been ha ka sheeginina adinkoo walaaltinimo iyo wanaag muujinaya banaanka intaad soo dhigtaan kaba soo baxo magaalada waxaad tiraahdaa
حرية دولة ضي حرية ما قاعد الكلام وريج ما يسو حكم كل الكلام وريج هلا حرية كبها هذه اللي ندي لها كبها قيزات وانا بتقولي دي ان ابو قيسي انا بتاس عندي لا بالكوس هذا في سد متحوينك يا قصد وها اللي نين ما نرشي سو ابو قاي يكون حيران تهاي دولة الفدرال كانه كسر جلسه نرشي سو كل حيران تو هلا هذه كله وسكسر جلسه دولة الفدرال كانه 24 hours gudis oo nafsadiisa ku waayay halkaas markaa waa dhinac dad cadaaban sida ay yihiin ha loola fiirsado ma malaynayo al shabaab laqin laga baqdan laga baqayo inay arintaas u dhacday ee macnaha anigu waxaan u badinayaa dhanka gacan saarka iyo ganacsiga la wada xiriirka socda inay taasan u badinayo uma badinayo absi shabaab laga baqayo ma ahan shabaab weey in la islaynayo waa la soo ogyahay laftirkeeda malayna waa ogyahay halkaas noo dadku waa ku kala baxay qolana al shabaab maartay in la la dagaal wa taagan tahay waxa shabaabna hadda way xirxinayaan wa taagan yihiin marka taa aniga kala baqay anigu ma arko xilligan hindoy gacan saarku waa jirahaya gacan saarku meesha kama marna maana sariga ma aad fahmi mar maray gacan saarku wuxuu meesha u imaanahaya dawladda inay jublaan waa dadki oo dhan baad daalay shabaab oo hadalka soo gaabay umadana waxay leeyahay waa daalnay waan dalay leeyahay oo macnaa qof walba buurti asna meeshii soo kursiga soo ku sii adkaysana ganacsigii soo ku adkaysanahay anu taas aan u arkaa haddii qofku markii hore awalba dhulka waa laga tirsanaa dadkaas laga soo tirsanaa dadkan ka soo wada bixin intooda badan absolutely ma yahay inta abdaa waa ku sii deynaya dadka la hadal ee midda mucaaradka ee soo dawladda ama ka soo horjeeda aad baa idinku aanbalaynaya midnaba qarantina ee iyo taageeradiina iyo wax qabadkiina ee shacabka nimanka la yiraahdo mucaaradka ka soo horjeeda dawladda ama qirxinay ama dhibaateynaya waxa arin ka cusana inaad joojisaan eerega la dhahay al shabaab al shabaab wax ma qirxinayo waxaad ogaataan inuu siyaasi iyo bic mushtarka nimanka ah oo ganacsatada ah ay ugu waaweyn wax dadka laynaya ama wax qirxinaya ama wax sameynaya guryaha qaraxa lagu duugayo wiilasha yareero banaanka yaalyaalay iskama laha hubka iyo alaabta lagu dagaalamay lagu qirxinayo wiilasha yararka iskama laha rag baa soo sameeyay wiilasha yararka ku halaagay ragaad arkaysana waa siyaasi iyo ganacsato iyo shisheeye ku lacag iyo xoolo ku bixinahaya intaasina yihiin waa inaad ogaataan marka al-shabaab haddaad maqashaan meel kale ha ka doonina waa ganacsato waa mucaarad waa shisheeye waa wax isku dhafan waa sheeka maarata isku xoor magacaa la huwinaya waa run laakiin shaqada waxaa wada qabanaya dad maaratay collaboration la oo wada shaqayn leh oo fara badan oo isku dhex jira waad ku mahadsan tahay sidaad brogaraamka igala qayb qaadatay dadkiina waa igu daaleen runtii bal waxaan isku dayaa qof iyo laba aan laftigayga waa daalay inaan isaga baxaan rabaa marka waxaan isku dayaa bal qof iyo laba inaan soo qabto ugu dambeyntii aya walaalahay ka baxee yaan soo qabtaa oo ku daraa abdur samih abdur fiir yaan barbar soo codsada maantana soo qabta wixii ku hay waaban daalay naftii aga dhacdaan waa isaga tagayaabay waan ku daalay wallaahi bilaan xataa adeeq cali nuur aan kusoo qabta soo codso hadda habar soo corso dadkii dhuwan isaga bixeen meesha ku daaloonay soo codso soo codso يار أبو العبد ورسمة عمال بقول قف بقى كوتشرت ما كان سواق وأنا قف كاس ما مغلين هذا عن سواق بته هذا عن سواق بته برسوك قف كوه ما قاعد هذا ما ندوة كالو وحبا مرتبورة صدق سقف كم هو سواق وأنا يو خد كابورة رال هذا ما كان سواق بته قف كي دخسم سواق قلي قف كي هالمر قلانا ما أنتوا كل دقيقة مركا رال هلا هذا had qofkan soo qabtay wakaas halkaas numberkiisa halkaas ku dhagan yahay bro maxay to profile picture-kiisi mara furmayo connection buu awl connecting buu dhihayay hatta connection-ki ma bixinayo
أمال محمد إيد معه وانكسوا قبنا يا إيد ما كان قفكم بلد أن ويلكس بل كم حد كسوا النقطة كسوا النقطة أمال أمال أي بلد أن كسوا قبته كسوا كسوا قبته أمال إني تعلق يا با يرتاس إني تعلق يا با إيد معه سوا قال هبري وكسوا قبنا يا أرين بكلو فوق برسيس وكجرا كجريا وأرك وايدي هل كانوا كسوة قبول وهل كان كسوة قبطان موقت قفت أنا هل يسمى مغلية دي كان سوغل هبري معان سوغل سوغل السلام عليكم ورحمة الله هبري معان يا الله السلام عليكم من عادي حقيا كسوة هل يسابر معان هبر ما كسوة هل يسابر معان هبر ميل وحاد شوغا ما قار أهان ما قارد أو هوس بانكالس وحال يا مفانت هبر معان سولو عدت كل حي روغا وان دو هاي حافظ لغا جيفان كها هل يايا وان هل يا لكن ما قان عدت اكسوية هبا غيرنا كل سيقا دوار هبل هاي amaay dib ma wala ci baabe kirtay dadku wala maqlaa haya hada baay hada hada waa ma ay wana salaama ya ma sha Allah horta hinda isma naqaano salaama ma sha Allah program fiican bal qabtay khayr Allah waa fiican yahay hada war ma maqlaysan ha soo qor hada maqlaysiin gabadha codkeeda gentleman ومعنت اللي وحنا يمشى مركي كوباد معهن مركي كوباد معهن. أول مرة طيب ولا بتجمع أو رئيس الوزراء ويماد أنت أساسا قال له عرق هذا وأنا كهذا. طيب كوني هراء ودد دد دد وقدر له هو متخانعي داهر على سو وكذا بيجي ويان يعني أرنتاس إلا قلت له من باري رنتي. ما يدري خلينا كذا خصم. وحبا معهن مركي كوباد معها ومركي لبات. تو كذي هراء وغير إيمانه ينساس وقال له رئيس الوزراء هنا إيمانه waa sheeko isku taxan ma fahanteen waa uu ka hormaray programka uu marayna awl baan waxaan macaalinta dhalin dusha uga tuuray safiirka ee bilka ma fadhiya ha oo ma fadhiya oo iyo dadka maamulkaasi iyo soo dhawaynta madaxda wada maaratay oo maamulaya ha ha ayaan macnaa ka sii hadlay inay macnaa oo aan dhalisha u jeediyo runtii qolyaha maamulka wada baa lagu dhex jiraa laftigooda dawladda laftigeedaana ahayn dawlad ma taqaana maasha Allah dawladdeena nabad iyo nolol waan taageersanahay meel walba joogno dad shicib ahaan nahay masaakiin baan nahay anagu dee hadaama horta dumar nahay nabadaasana deeqdo oo ma taqaana ay nabadaasan meel walba kana ugu leena laakiin mar walba wixii dhan waxa la roomo hal maalin lagu ma dhisin hal mar waxa meesha ku jira dhan wax la wada nadiifin kara ma ahan dad meesha ku jira ugu dan leh oo la rabaa in dawladda lagu soo jeediyo waa sheeko meesha ka socoto aad baan oga xumahay runtii walaahay galabta markaan arkay waa aad baan oga xumaaday ayaanta horaa la yiri ra-iisul wasaarihii qabiil gabadhaas la qabiil ahaa la soo sii daayay wax xun oo aad u fool xun baa meesha ka dhacay too kadi horena taasi waa taa oo aad baan oga xumahay gentleman waan ka raali gelinaynaa hadduu hadde intuu meesha jooga hadda ma taqaanaa jaanis kale la siiyo oo dowladdana ay raaligelin kasoo bixiso ama dadka meesha maamulka haya ay kasoo bixiyaan waan arki doonaa kolley saa ku dhamaanaysa ma aaminsan insha allahu tacaala yaa hoob inayna saas ku dhamaanay insha allah inayna saas ku dhamaanay waayo wallaahi meel baa xanuuntay moogtahay waa ceeb caleyg ma taqaanaa dad ayagii maamulkii ma taqaanaa waan ka xumahay runtii waan rajaynaa inay si fiican kusoo dhamaato kaa waa taa midda kaloo raba inaan ka hadlo waxa weeyaan axmed madoobe iyo jubbaland axmed madoobe horta suu kusoo galay meeshaan iyo suu ku yimid iminka sharxaad ma baahno oo waa la wada ogyahay shanta kiilo waxaa la shanta sano iyo shanta kilomitr dee shanta kilomitr ma dhaafo ninkan waana muxuu dhaafay dadkii macabiil yihiin oo shaqaysanay muxuu dhaafay masagaa waa dhibaato ku qababa dad bay macbiil yihiin waxbaa meeshaas ka waxbaa meeshaas ka socdo qof walba oo aqli leh qof walba oo ma taqaanaayo wax u fahmayo wuu garan karaa dhibaata meeshaas ka jirto maalin walba dadkii qaxootiyada kasoo barakacay ee masaakiinta ahaayee xagar dheer iyo dhulkaas laga keenay baa ma taqaanaayo askarta ciidamadii inta wada baahdeen xataa qaarkood bay inta u galaan bay dumar uur leh xataa kufsanayaan oo ilmihii ma daynayaan oo ma taqaanaayo dhibaato foolxun waxaan hayaa hadda aniga gabar wallaahi shan bilood leh uur shan bilood leh
ونين أسكري انتهى بيني مو صاقل قبل دور ربالي يرينو كاكوف صدو مركاسا وواحد ريالي هون عاني عالي هون حريري أضيقي بعد دقال أعوذ بكلمات الله أضيقي قبل يرتو دبيت من جرقها وجوكتي أضيقي بعد دقال مي أضيقي مركو دقال مي هبين كي والاقات تقاي مالي دم بدوهر كي بالغو صو يميت ماما دي أكل قد قولي جوكتي قبل دانا أور بيلا هشان بلودا قعنت بوك الجبية إلكيه ويسكو منطقة أنا قوري قبات كيسو كي قرعي وحاسس ما ينا يعني سبحان الله وحكاية درنا لقولي أنا كم أركتاس لكن سوورك الغوص ودري يا بالغو قبل ناسه لقى جري قبل هدي ديران أسكرت وحلقولي جد كي ويستا جيان هدي ديران ويدهان دي ورنا قال لي حب وفرع كان لقول تعبان ما عاد دم بلوق قبل لو قال يا مركز ما قصدير أنت لقعت على الغوص ريا دي بعد فرب بضل ماش كسعد لا المصيبة أنا ما دها كسوق جارو ربي قال مصيبة لا المصيبة أسمير ما دعيس مصيبة أسمير ما دعيسه ونا إسكت جدنا نحوش عن يرنا وين بقى معطيا هذا وابسك قبل قبل أيدي بقى قبل قبل مركها محل ده هاي أما إلى برنها كعليه أما بلاي كلامها كعليه أسبوع وسأجي إنه سيس عدا سيد إنك ماشان معنا ورا لها هل عفية الدم ببنك لا إنه الدم بوين كجرو وسأجي لكن ماله كسي قلنا كشور ربعيو إنه السيد لقتها صار مرصدا هذا وكعلى هل كان كهذا لا بلاي روح ربع سأك حسه لكن مركها وحور ربع هذا سكك هاي سك صهر مدي لكن إنه سيد قلبنا هاي والعركة أسمع بس هنا ما أنا طور بلسي قلبنا إن شاء الله ee maamul goboladiyada waxaan ilaahay Soomaaliya waxaan waydiineynaa haa daacadu ah oo macnaha u tura oo u naxa oo wanaag iyo maaratay qarnimadooda u soo celiya oo macnaha aan ka shaqeysana u shaqeeyo oo aan ka adeegana u adeego ilaahay waa hoggaanka ugu dhiibay kuwaasina u batiyo waxaan la qabtay inaan gaarta watan ilaahay inuu ka qabto oo qabiilka marna hoonaya marba dhic ka soo galaya magarad aamiin aamiin ma taasa xaqiiqa waxaan jeenaya nabad iyo nolol inay meel walba qabsato insha Allah sida baarlamaanka aan ugu guuleysanay meel walba ku guuleysanayna goboladana hadda la soo wada afjari doona insha Allah asay kaliis ma wax galbanay dhowr baa la socdo meel walba markay nabad iyo nolol noqoto oo wax ma taqaanayay dawladda is wada raacdana ma sha Allah waxaan noqon doonaa dad hore u socda insha Allah inta xunna alaah naga qabto intaas ku soo gabagabeenay waad mahadsantahay walaalay programyadaana kor wax loo baahanyay weeyaan maasha Allah salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh jazaakallahu khayr waad mahadsantahay sidaad noogala qaatay programka noogala qayb qaatay waan ku mahadsantahay waan ku soo dhaweynayna insha Allah Soomaaliya khayr iyo waxaan u rajaynaynaa guul kolay dagaalan badan iyo maarta waxa u Soomaaliya u baahan tahay in macnaa muddo badan ay dagaal ay isku kala saarto xukuma xumaanta wadana iska qabato wanaagana maarta la hirgeliyo wanaagana la maala riixay u baahan tahay insha Allah ta'ala qabyaalada laga weynaaday u baahan tahay qolqolada iyo danta gaarka iyo siyaasi loo shaqeynayo iyo maarta lacag laalu lagu shaqeynayo dana gashay waxa soo dhana inaan ka kaaftoonay u baahan tahay waana mahadsan tahay in badan maalku salaamaya assalaamu alaykum raxmatullahi wabarakatuh alaykum salaam raxmatullahi wabarakatuh assalaamu alaykum alaykum salaam مريم قالي يبل أدوغن بسوغل إن شاء الله مريم قالي برسول وهو هبري عدنا حد كود درسة وان دعلا وان كسي بيحي رواية السلام عليكم هبري عليكم السلام هبري هبري أنا رجب بضهو ساهرت أنقوشي كي هاي قدن كلا له جبده هوس أفر مقالة واي فهمتي صح أنا جبلاني هبلاني هبلاني أنا ودنا كم حام كل شيء يدو سياد بر وحكم كهاي على أنت سوري هاي حرية هاي أرض ذي وحكم برت يكون كرت سياد بر أنتم متحوين هاي جنة الله جي أكمل دها ما شاء الله لا أنحرست لا تكفي آمين الله أنحرست قبل ده هذا أو هاد لي سر أوس قدن كأكسو هاد لي تاني مرة عن جوجا هاي أنا يوم مركان إمام أرت سبب ودمنا أسوس على قربها والله مركان أرك سما فلياش يسما فلها أو بيكتر كجدود كعيار كباورت موديس نبض أرت سبب مرك سفر عن صاح عن صارك ما أنت سوين تانك صاب بالله عندنا ماكو إمت ما فهمتي هذا واحد ذكر أنا حكى هذا ذكر واحد شو أبضن لا بقى يبض بالنقدين dad waa dad xiqiray wanaagi oo ayagu xumaantaan inta kiciyay oo xumaantaan ayagu hooyo iyo aasaas ka aha xumaantii ku sii socdo oo wanaagi ilaag way baabiyeen iyo dad macnaha xumaantii ku dhexdhashay oo wanaag arag oo wali maaragtay aan arag wanaag marka xumaantii iyo qabyaaladii iyo dantii wixii ba wali kala aaminsan yahay carruurta yaryarayd oo lagu shubay
هاوريار قوفكي حريات والله حتى دتك قرب جوكت وهذا ودنك ما دحد كان نقدها تصير فرماج غير حتى أنا وحنكو دليلة وجعل هاي دولة ذي ذواي ما دحد ذي ذواي إن جولستان ودنك هجاجيان وجعل لكن وحنكو دليلة أيجا مقدسه يأجار كده أفقوي وجار وين أنا حلك هذا محام وحكاية له هبر يرسبه تودت وحبا يستسان حتى كسو قاد وح الله صدري شوف اللامع وح الله صدري نيلي رادو إيش إذا ماذا حوق ذلك شوف اللامع وح الله صدري نبى الله سمع عابي إذا كم معنا خبرة أولى وملكر يدقلك أريبورك ولا قعشي بل وح نكوس وح ما نكوس ياي هرتكو حمر ومقال ملحة الصومالية ورنتا حمر وحي يسو في لا يهين وحي تاي وحي تاي صوماليا ميل والبهرت وحوية وح نباتد العذي ولوا بدن تاي وحمر نباتد وكوب بدن تاي إلا وحي ليس يا أي دي بقى أباهن إلا دقوا ولا كيلين قرية وقت قاعدنا يسوى كو مرك سير تهلك وح قيب سجي يا مامل كي كره ولقى والله ده وين قرت تاي وحي الخيرات كانوا والو قيبيا وحي وحي هيكل كده ولد نمضة والله قوة هرجلنا يا نم خلاص والبيت قوني ذي بقى لقوا ده ما قرتي خيرات كين لو قيبية ومهن سبقت الكوشيغا حمر كين لباتة الصومالي قوين ودن حمر بيكاد عظيبا موقتا خيرات كين ولا دادالي دادال كالغفيريا وحالا فيريا بروغرسكا إلهي هقفض دايه ودي دادال عيان ما فهمتك لكن نينك لدو أحمد مدوه مركان وصوه نقضه نينك أحمد مدوه لدوه شارر بضن ووسك بدلي الشباب أساقاب أهان جيربو مكاي كوشي كان رير ضدك الدق جبود هوس مكاي كوشي كان الشباب أساء هانجر قبل أساء هانجر أدليس وحوك سوق قبل جبست مدحوين وحوك هايسو ملايين قوم يدوت وقبيل والبل هادق ودن كاس وأفر مجال جبود هوس وجمامة وأفمدو وكسماء وباردير أفر تسمع على الأسكول يجر ورول كان عن كمان وبروا قصارا ما بقوا بهنا خيرات حمر لو قصو دي بي ايغا دولك بير هلها بد ايغا حايسا سارن وبيغا كان حكرا بو اعلا سو جماما كواتر سنة بو اعلا وحاواي جبادها جبادها لحي كاتر سنتها جبادها لحو كاتر سنة جلبي لوكاس جلبي يو كاتر سنة انا انا ماشي سكو لاش انت سكو صالي اكاس دوك السر اغا بحي حمر مكان تحانك جامعات رانتي دي بانك لأيغا كامي لها حمر بكا إما تحاك جامعات اسكو ديارنين أدقال كدع سوكي نسيب كان منقرين جامعات دي نسيب ديقرنا أما أكاش قيسان ودن كان واك سوقحني حدا ني أحمد مدوغ وحو مدح أقفل يا مساكين وعيد والباله وجرع له وجرير له إلهي أمد ده حقه وده صوت داهري هاكو هروريجيو دولدنا مرابو عيسانا مالهن لحسابتنا مدوني حسابتنا مدوني حق وكو هايستا لكن مرك نين كان ومداس إلهي ورتوك كرقة ذكره إلهي إلا الله أسقى الضد كان مساكين واي يوم من الأيام وابحة نعم هذا حقيقة لكن وحافي عن أنتو سنبحين وإلهي وذن وإنكارت ومدى إسم كدعين إنه إلهي حقا تقصي ضد كاس كهور وريقو إيش الشبابنا لما دقا الله ماي بنتي سواي أساء هانجر حدنا أساء أسعب جوجلاي وربول قدود مدامات مقارسن حكم كيس ما ده ما عثرت لايك اسمعي لو بحال شن سر شن كيلو متر اول باب انت على يرولاتك شن كيلو متر راه لو ير مركه واركاس واحد عند مركه شنتي الا الا دقاجي وديده واحد لو سوليه نينك ما عرفتي عيدنك لو سو مغعابي حتى هي مقتنا سو كهيب يا نينكاس ما فهم ها مره حتى هي كل مايه معي اي شغل دقاجي وديده ها وحو ديده انت دولكاس انت لو خوري شباب لا دول قاد امدي لها ما قاله والبوكسو قاله برافسر كي حكومي لها
ama ninkii duqa magaalada u noqon lahaa ileen magaalo walba had xilliga la joogo xoog waa dhamaad magaalo walba ninkii u dhashay ka soo galay ma fahmi si fiican si fiican marka xaqaas iyo xisaabtankaas uu ka cararaa marka umadaan horta iska duceysan Soomaali meel kasta ay joogto imtixaan aba haystaa wadanka baabiinaysa dhamaa ka cararaysa kaligiis ma boqol baa waa saa mid intii balada qaadatay oo maxuu ku heshay ama xoog wax ku qabsatay ama xaq darro wax ku haysatay oo dhan baan xaq doonayn oo wanaag doonayn oo sinaan doonayn oo hawshooda watay allah umadda ka qabto khayr baana kaaga tagay waana mahadsantahay aamiin ya rabbi aamiin waa mahadsantahay adin saa ii soo dhaweysay macaanta weligii aan life ma soo gelin adigana waad maad u mahadsantahay waana ku mantay sidaad noogala qayb qaatay thank you so much ay waa mahadsantahay adaa mudan assalaamu calaykum thank you so much waan kasii baxay waan ku daalay cid kale haddaan ma qaban karo waan walaal waan daalay bas wey sidaasaan uga sii ma arkay bas wey waa mahadsantihiin ummadda soomaaliyeed meelay joogaan waxaan ugu soo gabagabaynayaa ilaahay waxaan ka baryayaa inuu bogda burcad isku mariyo inuu iimaan ku sugo inuu midnimadooda iyo walaaltinimadooda iyo waxaahaanshahooda iyo wax wada lahaanshahooda tuso in kuwa cadowga maaratay ayuu cadowga isku ah inay xabiib ilaahay isaga dhigo cadowga kalaa oo maata banaanka haylaynayo inay walaaltinimadooda ay gartaan oo cadowga ay dhin uga soo wada jeestaan inay maaratay qarannimadooda iyo midnimada iyo dowladnimadooda hantaan kuwa mucaaradkan ilaahay inuu soo hanuuniyo kuwa muxaafidkaana ilaahay maaragtay inuu maaratay usii saaidiyo waxaan kaloo dowladda iyo mar walba iyo inta wanaagga jecel usoo jeedinaynaa in macnaha wax la yiraahdo qaran dumis mucaarad lama dhihay waa qaran dumis qaran dumiska in deadline la siiyo oo xilli maxayto ay dowladdu caga dhigatay ay maaratay mucaarad wixii soo galaya ay soo galaan iyo asxaabtu dastuurkana laga soo saaray sharci laga soo saaray codsanaynaa sidaasaan inkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan ka hadlayo dee islow baa maxay tahay wasiirkii amniga soo tuu yiri waxay macnaha wadooyinka hala furo ku hayo waa al-shabaab waana cadaatay maalinka wadada la furaba qarixi baa daba taagan marka anagu waxaan ku boorinay wadooyinka in la xiro ilaa shacabku bislaadaan waa ku celinaya horaan uga hadlay ilaa shacabku bislaado oo ay marka inta daalaan isaga u lugaynaya kulaylka inay yiraahdaan iyo waa kar wari aniga salfan mays darta anigu maaraa u lugayn mahayo darta u oomi mahayo darta danahayga u seegi mahayo niyow waa ku sheegay ciidanka xasilinta la shaqeeyaan oo ay soo sheegaan oo ay maarata dowladda si fiican ula shaqeeyaan iyo amniga ha greenka kaasiriska ha halkaas ha marka saasan macnaha kusoo gabagabaynayaa soomaaliya khayr baan u rajeynayaa dowladda midnimo iyo maxay tahay nabad iyo nolol guul baan u rajeynayaa soomaaliya ha guulaysato ha israacdo shaydaankan allah ka qabto asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaashin hinda cabdi oo idinkala soo hadlaysayaal washington xamdi urshahad bakaa u taqaaniin sidaasaan isugu tagaynaa waan isxasuusinaynaa wanaagga mar kasta iyo waqti kasta aan joognaba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu